kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya. Ku soo dhawaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalabaad ka daawataan telefishinka Universal xiliyadan oo kale. Barnaamijka Dood Wadaag ee caawa waxaan idinkaga soo gudbinaynaa istuudiyaha Universal ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Barnaamijkayaga caawa waxaanu ku soo qaadanaynaa sida caadadu ah mar kasta marxaladda dalku ku sugan yahay ayaanu barnaamijkayga qodob ka mid aanu ku soo qaadanaa. sidaanu la socono bishii tagtay 12-keedii sanadkan aynu ku jirno 93 dhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo 93 ku eedeeyey inuu sameeyey xadgudubyo qaranimada iyo sharciga dalka Soomaaliya. waana ay intii ay mooshinkaasi uu jiray soconayay khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka dowladda iyo aragtiyo kala duwan oo kasoo baxayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda waddanka Soomaaliya. Mooshinkaas markii loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare warqad uu soo saaray waxa uu sheegay in mooshinkaasi ansax yahay oo uu noqon doono mid sii socda. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu gaaraya 126 xildhibaan oo kasoo horjeeda mooshinkaas ayaa iyaguna waxay gudbiyeen mooshin kale oo mooshinkaas kasoo horjeeda 2 maalmood ka hor. sidaas oo kale, siyaasadda waddanka Soomaaliya ayaa xilliyadii ugu dambeeyey ama 6 usbuuc ee ugu dambeysay waxay ku jirtay marxalad adag, iyadoo dhammaan bahowlihii loogu talagalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee laga qabanayo gudaha waddanka Soomaaliya dhammaantoodba ay hakad galeen. qodobadan ay soo gudbiyeen xildhibaanada 93 ah ee madaxweynaha lagu eedeenayo inuu hawshiisa qabsan waayey waxa ay saameyn ku yeelatay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. haddaba si dadka Soomaaliyeed ay xoogaal ugu noqdaan arrimaha siyaasadeed ee waddanka ka jira, ayaa telefishinka Universal waxa uu ku guuleystay in xildhibaanada qaar ka tirsan oo labada dhinac ah uu u gudbiyo codsi ku saabsan inay kasoo qayb galaan dood lagu qabanayo telefishinka Universal. hase yeeshee, kooxdii geysay mooshinka ee 93 xildhibaan markii telefishinku la xiriiray si cad ayay u diideen inay barnaamijkan kasoo qayb galaan. waxaa naga aqbalay kooxdii kale ee mooshinka labaad gudbisay oo 126 xildhibaan oo 2 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay barnaamijkan caawa nagala qayb galayaan. sidaasoo kale, waxaanu ku marti qaadnay dad badan oo aqoon-yahanna oo ay ku jiraan ardada jaamacadaha, dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, siyaasiyiin rugcadaa ah oo hore uga soo shaqeeyay baarlamaanka Soomaaliya, iyo dad badan oo siyaasadda Soomaaliya aada ula socda. barnaamijkayga waxaanu ku eegaynaa mooshinada iska soo horjeeda xalka sida xal horseedi doonaan. waxaan barnaamijka ku marti qaadnay oo nala fadhiya xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaan jiray barayaashii jaamacadaha waddanka Soomaaliya, iminkana xildhibaan hore u soo ahaan jiray guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka, wasiiro qaybo kala duwan ka soo noqday, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. waa qoraa, isla markaana waa fanaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay si aad u garanayaan. waana nin xoogaal u ah xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. sidaasoo kale, waxaa nagala qayb galay nin aqoon-yahan ah oo Soomaali ah oo isaguna la yiraahdo Cilmi Maxamed Muur oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliyeed oo haysta shahaadada PhD-ga isla markaana ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana mid a baarlamaanka Soomaaliyeed. waxaa isna barnaamijka nagala qayb galaya aqoon-yahan Soomaaliyeed hore u soo noqday ambassador oo la yiraahdo Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow oo iminka ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha xagga arrimaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. sidaasoo kale, waxaa nala jooga guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkii, iyo qaybihii kala duwanaa ee ururada bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan mustaqbalka Soomaaliya ardadii jaamacadaha oo caawa iyaguna barnaamijka nagala qayb galaya. waxaa nala fadhiya dad ka tirsanaa dowladihii dalka soo maray oo wasiirro soo noqday, qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya dad soo noqda iyaguna barnaamijka caawa nagala qayb geli doona. waxaan ka cudur daaranaynaa haddii aragtida siyaasadeed hadba qof kasta oo Soomaaliya sida aragtidiisu ay tahay isagaa u madax bannaan telefishinkuna, dabcan aragtidaasi wax shaqaa uu ku yeelan doona ma jiraan. marka hore waxaan ku horeynayaa bal marka hore in warbixin naga siiyo mooshinkan baarlamaanka loo gudbiyey ee 93 xildhibaan ay gudbiyeen waxa uu ku salaysan yahay iyo aragtidiisaba. Maxamed Cumar Dalxaaye. bismillaahi raxmaan raxiim.
mahadsantahay adiga iyo TV-ga Universal ee caalamiga. Waana runtii salaamaya dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan naga daawanaya, naga dhageysanaya gudaha iyo dibaddaba. Anoo sidoo kale salaamaya marti sharafta caawa iyagan nagala qaybgelaya saaxiibadayda ka sokow ee aan dooda wada qaybsan doono xildhibaan cilmi iyo xildhibaan la taliya ama ambasador xooshow, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanadii runtii hore rag raftirkooda baarlamaanka wax badan xogogaal oo soo shaqeeyay marxaladihii adkaa ayaa qeyb ka ah meesha fadhiya oo wax badan naftirkooda ee dooda runtii wax aan filayo inay khatari doonaan caawo ka qaybgalkooda. dhalinyarada mustaqbalka fiican leh ee jaamacadaha iyo waxbarashada ka socda iyo ururada bulshadaba intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan leeyahay marka hore, aniga sidaydaba mooshin saxiixada dadka waxa waaye aan ku degdegin baan ahay, laakiin ra'yiga waxaan la qabaa dadka mooshinka diidan. Mooshinka kan dhaliyay dooda islamarkaana mooshin kale ee isaga ka dhan ahna xildhibaanadu ay keeneen sidiisaba wuxuu ku yimid qaab aad moodid laablakaac ah sidaan dareemayo, ama aan u arkayaba aragtidayda muwaadin Soomaaliyeed iyo xildhibaan ahaanba, mana runtii loo fiirsan xataa marxaladda iyo waqtiga mooshinkani isaga loo gudbiyey gudoonka baarlamaanka. waxaana uu keenay uu laftirkiisa ka dhex abuurmay tiradii keentay isqabqabsi oo iyaga isku eedeynaya dhexdooda in dadka qaarkii laga been sheegay ama laga been abuurtay, iyagoona dad si cad u qiranaya inay dibaddaba joogeen xilligii magacyadooda la gudbiyey ee aan saxiixaasi meesha iyaga la gudbiyey inay waxba ku maartay lahayn ayagay caddeeyeen, iyo dad hadda reer adduunyaba aanan ahayn oo reer aakhiraad iska ah oo hadda markii ugu dambeysay saxiixooda markii la helay reer ahlu qabuurkana ma lagu soo daray magartay. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Xuseen Bantu magartay oo ku jira saxiixa oo dadka runtii arintaasi aad u ithaariyey maartay iyaga tilmaamay xilligii isaga mooshinka oo lasoo gudbiyey la yiri, oo xataa inuusan waqtigaasi isaga u xildhibaan aanu ahayn, iyo markii dambe ee uu geeriyoonayey iyo inta u dhexaysay iyaga wax badan hadda mooshinka annaga wax la shaaciyey ee baarlamaanka naloo keenay maaha, laakiin dadka xogta hoose ee eedeynayey mooshinkaasi waxyaabaha ay soo bandhigeen ayuu qeyb ka ahaa ee ay ku durayeen. Marka iyadoo hadda baarlamaanka mooshin shaqadiisa isaga ay tahay ee aanan ceeb ku ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan rabo inaan ka dharjiyo mooshin oo aragti sidiisaba oo dhinaca xun keliya loo fasirayo ayuu wax badan maaragtay isagana sawirkaasi xun laga bixiyey. Mooshinna hadda afka qalaad ayaa horta sidiisaba ku sheegistiisa ayaa dhibka dhan ka socda, laakiin haddii af Soomaali dadka xataa Soomaalida qaar iyaga loogu sheegi lahaa waa ka yaraan lahaa culayska sida hadda loo arko ee xumaanta keliya loo nisbeeyo. Mooshin waxa kalema waa soo jeedin magartay baarlamaan inuu soo jeediyo waxa uu arkayo talo uu ka bixiyo ee uu yiraahdo wax dhibaato ma aysan ahaytay, laakiin waxa ka dhalan kara aragtidaasi maartay xildhibaano isu tegey oo si sharci usoo gudbiyey ma sax baa ma khalad baa ma munaasab baa maxaa maaragtay keenay su-aalaha ka dhalan karo ayaa waxay tahay mooshinkaasi mid jahawareer keentay, islamarkaana gudoonkan aanu ka fiirsanin kolka uu qabanayay oo aan si fiican iskaga hubinin wixii loo dhiibay duuduub uu ku qaatay. Gudoomiyaha baarlamaanka maalintuu soo degay habeenkiyadiina waa la shaaciyey inuu sharci u yahay, warqadda aad akhrinaysid xataa 24 saac dalka kuma uusan sugnayn. Waxay ahayd inuu arintaa hubiyo fiiriyo magacyada lasoo gudbiyey iyo dadka soo gudbiyey markuu xaqiijiyo uu ogaado berisi aanan loo helin dadka hadda yiri maartay annaga saxiixaas iyo waxaa meesha ku qoran ee annaga magacyadeena maba ahaba wax sax ah oo taana runtii dhabarjab ku ah mooshiga cidda keenta iyo gudoonkaba. Talxa, adigoo mahadsan, marka la fiiriyo arrinta ku saabsan mooshinka xildhibaanadu baarlamaanka ay hor keeneen
طبعا أركت أهان سجاشن يسدح الدبون إني برلمان الصوماليين مشين جيان أو أذن أي سوجي ديان أي حق يولي معايا لو واحد دبانو صوماليات أو برلمان الصومالي دكترسن مركا أركت أهان لفيريو رنك كلام مشين أتصارتين شرعي مركا لفيريو إن مشين إن مشين كلام لهرجيانو بارلمان الصومالي ما دستور كم قابو وما هي عرفت ميان لدي كرين إن حل دوانا كلا موشين محل دوانا كيان إن إكد دبا كيان وشرع درا لدي كرين خورت إن ودي عيارتو ومد لقو عيارة يو في الهرقيسة يعني بارلمان كسو قارين موشين كي هوري سيدا او كوتة جي انت انو بارلمان كله هركين انو دود جلين ايا وحا سي توسا اوغو هريمي دو بلوغا دات كي ايغا وحكا صحيحي إلا يري موشين كان ايغا سو قد بي و ايغا اي رادي انغا سغاشي سد حدا حلي بان ايميشا كو قران ترى انت سي انغا هبل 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 نلي رادو مني هدد وحكا صحيحي ايه وان نلاغا بان ابورتي هشيسكا ميشا انغا قاب مر هوري ايه وان وحكو نيري واجري لكن سيدا حدا صاحب بدن اي لسو شرطاقين ما سي انغا اي نغا تيميد كل سن aragtideen iyo dareenkeen marka halkaas marka ay timid waxa yimid inuu hakado mooshinkaasi hadii mooshinkii marka ee meesha uu ku hakadeen xilibanadii kale iyagana aragtidoodi iyagana ee mooshinkaasi sida uu u soo socdo biyo intaanan ku soo gaarin la iska moosayaabo ay iyagana waxay ku dhaqaaqeen inay yiraadaan mooshinkaasi sabo qabashadiisa sharci darro ahayd مانا وافقسنا نظامك سببها سي سببها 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 سي أول مكا موشي كان دم بقوانك قدونك قاتي وطكو كان عويدين كان طبعا وحاوهي حلوانا دي قدوية دم بموشي كاسي مركي هوري دريق اللو مري يو قدونك او لفتر كيسا كدك دقيقة بشديسة إسا وانان اسكهو بينن ايا وحي كانتي ان موشي كاسي موشي كان لغو هرقي الحديد بالحديد يفلح هذا ما أنتهى حوشو وحتى لنا أخويا أنا طبعا رماه كشقة هنا السنة السياسة ده إن بدن مدة كسو جرتي مركز الله في ريو عقب هذا حل ده بعنا ده برلمان كسومالية ده هاي استل الله ده دينعبا وقدوم كينا مشن ده وقبلايو وسيد هذا حل ده بعنا دلها وشيعيو إن قدوم كو تلبوين كي لقى بحنا آنو قاعدنن هذا سلا ده عقب هذا وكيني كرا مشن كرا مدي بدع وكيني كرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام مركو روحان السلام يا لبادي حل دبان مرتداء يو عويل وبرنامج كنو دادهين يا مرت الشرف تكاس وقيب كشي برنامج كان حلي رنتي آدي وآدي وآدك وحان كلا كعو دارنا يا رنتي وحان فيلي مانتا إن رقم موشنك وظهرت إني هلكن ay soo fadhiistaan oo mujtamaaca Soomaaliyeed ay ka iibiyaan waxay aaminsan yihiin waxaan u soo imid halkan maanta aan inaan ka qayb qaato doodan taasba ahayd laakiin marka hadda aad sheegtay labada xildhibaan iyo anigu inaan dhinac ka soconno waxaan aaminsanahay labada xildhibaan inay ku filnaan lahayd barnaamijkan oo anigu aan shacabka dhexgalo siyaasi ku qurux badnayd waana ka xumahay runtii mooshinkan horta dalku wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad u adag waxa ka dhimanna dowladnimada Soomaaliyeed waa lix bilood waxaan ka badnayn waa lix bilood kadib waxa la galaya in la qabto ragga CV-ga ee isku soo sharxaya dowladnimada waxa la galaya xafladihii iyo abaabulkii madaxweynaha soo socda cid uu doono ha noqdo marka wadan dowladnimadiisa ay ka dhimantahay lix bilood in la geliyo marxalad sidan oo kale aad iyo aad u adag oo runtii aan miisaan lahayn oo loo meel dayin oo runtii laga naxo yacni in 25 sano kadib ummada dib loo celiyo weliba gaar ahaan ummada ku nool magaalada Muqdisho mooshin iyo macnihiisa waxaan aaminsanahay inay ka dhargsan yihiin waayo laba ra'iisul wasaare ayaa hadda dowladan mooshin lagu riday kuwii shal riday oo runtii aan ka fiirsan markii ridayeen inay hadda u soo kaba gashtaan in runtii madaxweynaha haddana ay mooshinka keenaan horta waxa weeye waxay dhabarjab ku tahay shacabka Soomaaliyeed waxay dhabarjab waliba qaas ku tahay dadka ku nool deegaankan magaasimada ee magaalada Muqdisho haddii magaalada maanta dhaxmartaan oo aad wareysato dadka xogsatada ah runtii mooshinkan laba usbuuc socda waxay dareemeen culays aad iyo aad u badan marka waxaan rabaa in laga run sheego Soomaalidu waxay tiraahdaa xalaal maal cadiiba la cunaa
نمك موشين كمان تودي عاو أعرض دارتي يونيفرسال وحد ريمي سان وحا اي وادان انو وحا مقد كجر اي طه انو وحان اميسان هاي اي دادك اقو عرقتي دا اه اي رق بضان اقو يهانو حالي عن باقي صوصارني برامش كان قصة عضو موشين كا ان مدحوينها وقت جيس او دميستو نمك دون اي انو موشين كان كود دقال قلو حدو مدحوين حاسة مرلا بعد سو شرحو عد كيسا كولا دقال قلو لكن انت لمن يان امد اللي جهوريرين حالو مارتي لو دجيو وحاكلو ماشا كاعت سيدو هادي حلبان دال حاكا شاكي ان قدوميها مركو يميد ساقون موشنكا آن حقيجين يا كوجرا ليس كان موشنكا نين دينتي الله هون حالي استميلو كوجرا قار اسبتالو كوجرا وان لوغن حالدو العافمات ان هورلو غد دواقو موشنكاني ميزان بولية اللي راهدو ومع أسف تاسو حاوي اسفهم لان تكجر تقدونكا iyo xubnaha baarlamaanka oo u baahan naftigooda in tababar ay isku fahmaan in loo sameeyo hadaan taali helin shacabkani jahwareer buu galaya baarlamaankani jahwareerkan imid ka badan ayuu galaya xisaabtan way imaaneysa oo mooshinku waa xisaabta naftigiisu xildhibaanada hadda mooshinka ka naftigooda xisaabtan baa sugeysa madaxweynaha in la xisaabtan waa waajib weey laakiin waxaad moodaa in aan laga fiirsan marxaladeeda uusan ahayn in mooshin la keen xilligan xoshu waa mahadsan tahay markaan dib ugu noqono mooshinka xildhibaanadu keeneen wuxuu meelaha qaar oo ay wax ka sheegeen waxa kamid ah in hoggaanka dalku ama madaxweynuhu uu shirkado heshiis la galay oo ay xusayaan shirkadii martiqaanaas oilka waxa kale oo ku jira qodobada in garoonka diyaaradaha iyo dekedda shirkada lagu wareejiyey in awoodaha lagu takrifalay in sharci aan baarlamaanku ansixinin dad lagu dilay oo shacbi ah iyo ciidamo waxaa ku jira in dastuurka uu ku xadgudbay madaxweynuhu qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in dhammaantood ay yihiin eedeymo loo jeedinayo madaxweynaha xildhibaanada soomaaliyeed ayagaa u xil saarnaa in ay xisaabtan ku sameeyaan ama xukuumad ahaato ama dal hadda awooddooda yahay haddii qodobada qaarkood lasoo qaado oo lasoo xusana in shirkado lagu wareejiyey dekedda iyo airborka way cadda hadda way ka shaqeynaya waa ognahay haddii eeda ay soo jeediyaan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliyeed maxaa xildhibaanada kale ku diidayaan oo ilan haddii mooshin la keeno aakharka cod u dhammaanayo qof kastoo xildhibaano cod u leeyahay aakharka haddaa wax diideyso oo xildhibaankan cod diidayo inuu codkiisa marka baarlamaanka mooshinkaa la keeno uu ku diido miyaanay sharci ahayn xaq isagana waa haddaan yar maaratay siiyo isagoo inaga horumari doono annaga hay-adda dastuuriya waxaan u kala qaybsannahay sharci dejin fulin iyo garsoor madaxweynen udub dhexaada u yahay madaxweynuhu fuliya maaha madaxweynaha shaqadiisa waa la yaqaanaa ee gaarka ah wax lagula xisaabtan maayana waa wax la yaqaano kow laba saddex afar qodobadaasi ah dekad annaga wasiiraan ku ognahay madaxweyne kuma ogin wasiirka dekedaha la yihaahdo ayaa jiro oo prime minister hoos imaanayo xukuumadda fulinta ayay ka tirsan tahay maalinta annaga qodobka badda laga doodayay iyo qodobka iyo dekedda laga doodayay wasiiro ayaan u yeeranay wasiirkii nagama uusan qancinin ee keenay ee sharciga lagu siinayay ninka kan albert ee dekedda uu ku qaatay shirkadda maaragtay heshiiska haddii baarlamaanka tallaabo uu qaadayo baarlamaanka waxaa la rabay wasiirka dekedaha inuu u yeero ee sharcigaasi asigoona impeachment xataa u baahnayn wasiirka in haddiiba loo arko in si sharci darro oo aana waafaqsaneyn dastuurka dalka ee dekedda lagu wareejiyay shirkadaasi in wasiirka dekedaha la raxdeeyo baarlamaankan awood buu u lahaa baarlamaanka marka haddii qof la dilayna maaha madaxweynaha buliis ma aha wasiirka amnigana maaha wasiirka arrimaha gudahana ma aha kii soo qabanayna dadka maaha kii maxkamadda saarayayna ma aha dilkaasi hay-addii qaabilsanayd ee ka gaabisay in baarlamaanka uu kula xisaabtamo guddiga amnigaan leenahay guddiga difaaca loo diray ahayd guddiga gaadiidka badda intuu baxay annaga nooma keenin madaxweynaha oo maaratay shirkadda oo wasiirka isaga ku khasbay ee uu yiri arrintii ogaada madaxweynihii baa wasiirkii dacwoonayay annaga markaan u tagnay ayaan ka wadnaa arrimaha lagula wareegay annaga waxba kama ogin sidoo kale ayaa airportkana wasiirka gaadiidka ayaan isaga kala xisaabtagnay sharcigii baarlamaanka uu soo saarayna xukuumaddu ka socon waayey laakiin madaxweyne in lagu eedayo haddii cudurka galo maxaa la dhihi jiray fardaha
laga gubo dameeraha daawada lama helayaan in mugtahay marka kaabaha hol uu leeyahay ee weyn oo asaga hadii loogu tagay madaxtooyada loo aadi karo laakiin nin la dilay iyo dakad ma aragtay ee shirkad wareejisay iyo airport nin la wareegay hoosas dadka lagu ogaa dadkii la haday ka saxdeen baarlamaanka inuu aado kuwaas yahay aadama saalmi haya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مركه هنا وحن سلامي يا حلبانك يو ويانك اللي طلع هنا قال سو غيب جلي يا عود يا يونيفرسال تي في ورنتي فرصة ده إنه سحشيني مركه أي شرفت كسو غيب جشي كلن كان شرفت له وحن سلامي يا بلشوين تصومالي ده إن داون إيسا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runti waxaan maleeyaa doodu inay kulli horow socotay laakiin hadan dib ugu laamo aan wax oran lahaa inaan maanta dooda noocan oo kale ka qayb galo dalkuna uu muxuu hayay uu ka waramo oo doodiisu ay ku saleysnaato sharci oo institution ka jiraa ay muxuu hayay sharci ka wada hadlaan oo muxuu hayay kana sharciga ku toosan iyo kana sharciga ku qaldan ay u yahay muxuu hayay dooda taagan ay tahay anuu arkaa inay horumarka dalka ka mid tahay oo inaanu taaqirnaayo waa mid muhiim u wey maxaa yeelay xilli hore dee taa lagama hadlay maanta waxaanu ka sheekeynaynaa distoor waxaanu ka hadlaynaa muxuu ahay xeeroosaad waxaanu ka hadlaynaa muxuu ahay shuruuc dalka u yaala oo leenahay hebel baa jebiyey iyo hebel baa ku qaldamay oo markaasi ay doodeenu tahay waa muhiim wey taas midda kalena waxaa fiican inaan dib ugu yar laabanno marxaladan dooda noocaas oo kale ayo inyal in la keeno impeachmentkaasi in la keeno maxaa muxuu ahay keena waana backgroundkeeda egna muddo imika muxuu ahaayey sanabo waxa soo socotay in mooshinno laga keeno ra-iisul wasaareyaashii jiray inay xildhibaanadu halkaasi ay galaan political ambition ama inay muxuu ahaay hami siyaasadeed inuu galo muxuu ahaay xildhibaanada majoritigeedii inuu galo inay qaar badani wasiirra noqdaan qaar badan intii wasiir ay noqdeen haddana ay ka degeen inay dhammaanteed dareemeen muxuu ahaay waa iyada lafteeda horumarkay ka mid tahay in soomaali ay wada doonayso xil dowladnimo ay doonayso inay wasiir noqoto xillibaa muxuu ahay lala'aa yaa laga dhigaa xil loo dhiibaa noqoto macnaha horumarka dalka ayay ka mid tahay markaasi in laysku dilo tartan xoogle ay noqoto in wasiira la noqdo marka haddii muddadaa isbedeladaa dhacday dad badan baa markaa wasiira noqday dad badan baa ka digay haddii tirada statisticska la eego ma yara malaha boqol ku dhowaad baa muxuu ahay maanta bannaanka jooga oo muddadaas muxuu ahay wasiira soo noqday marka dareenka muxuu ahaayey hamiga siyaasadeed ee hirgeli waayey wuxuu keenayaa muxuu ahaayey runtii qofka wuxuu ku abuurayaa inuu dee wax raadsado oo markaasi uu ku loolamo ayuu keenayaa taas ay keenaysaa waxaan dana eegtaa xilliyada impeachmentka la keenayaad eegaysaa markii ra-iisul wasaaraha xilligiisii ay gaari weydo ama lix bilood aanay mogtay dhannayn sii sanadkii muxuu ahaay 14-kii bishii may baa la keenay muxuu ahaaye petitionkii laga qoray muxuu ahaaye madaxweynaha laga qoray waxay ahayd xukuumaddii oo aanan waqtigeedii dhammaysan oo lix bilood gaarin sharcigu aanu ogolaynayn markaasi ay in muxuu ahaaye laga keeno mooshin laga keeno waa markaa waxay noqotay in lagu mashquulo markaa madaxweynihii lagu mashquulo ayay noqotay tiina waa tii laga degay hadda mooshinkan wuxuu soo bilaabmay dhowr bilood ka hor maxaa yeelay xukuumaddii ma gaarin lixdii bilood ma dhammaysan iyadoon lix bilood dhammaysan oo ama afar bilood ama saddex bilood jirta baa la bilaabay haddana moogtay in madaxweynaha markaa muxuu ahay lasoo eedeeyo marka waa uun waxa dhacday markaasi in muxuu ahay fursad raadis badan oo hami siyaasadeed in badan oo markaasi xildhibaanada u galay taas horta waa ku jirtaa dhinaca kalena aan eegna haddana damqasho muxuu ahaayey waddaninimona waa ku jirtaa labadiiba markaasi isdhex galay oo markaa waddan bilow ah oo dowladdiisi curdin tahay qaladaad lagama waayo oo qaladaadku waa dhacaya institutionkeeni baa curdina muxuu ahaa xeerarkeeni baa curdina muxuu ahaaye siyaasiinteenii baa moogtay waay arrinimadii ama ay ku yar tahay ama muxuu ahaayeyaan dowladnimadu muddo dheer inaga maqnayd marka qaladaaduu dhacaya marka haddaad qaladaadka koobta tidhaahdo waxaad ku eedayso kolley waad haysaa ha yaraada hama weyne iyada waad helaysaa laakiin haddana qofku wuxuu moogtay mo eegayaa danta guud ee qarannimo ayuu eegayaa xilligan ma uga tanaasuli karaa danta guud ee qarannimo macnaha taasa waxay noqonaysaa xaaladaha lasoo maray haddaynu usoo jeesano markaasi muxuu ahaayey aanu muxuu ahaaye mooshinkan hadda dabcan muddu soo socday oo waanay kule saddex bilood ama laba bilood intaanay dowladduba jirin xukuumadduba jirin baan ujeedaa ayuu soo bilowday dad baa laga yaabaa xilligaa isqoreen dad baa markaa cadhadii xilligaa ay qabeen ama waxay ambishan kale ka noqday markaa uu ka tegey marka waxay noqotay waraaqo la ururiyo muddo dheer socday oo la ururayay
sida wuxuu xildhibaanku sheegay qaar baa dhintay ba moogtay qaar baa dalka ka tegay qaar baa waan ka noqonay qaar baa hamigoodii bedelay siyaasaddu maxaa yeelay xilligaa la joogo iyo haday jeer ka hadashaa marka xilli dambe wixii oo dhan oo la ururiyey baa hal mar qura isa soo gaadhay waxaa markaa ahayd inuu moogtahay guddoonku intaanu muxuu ahaay gudbin inuu aada uga fiirsado uu yidhaahdo waana muxuu ahaay qodob muhiimay ahayd inuu 39 xildhibaan maadaama ay ku moogtay ansaxayso tiradaasi wixii tirada uu ku ansaxmiyey awoodda u yeelaysa mooshinka awoodda u yeelaysa sharci u yeelaysa inuu hubiyo aada uga baaraandego marka baaraandegaasi iyo muxuu ahaay hubsiimadaas ayaad moodaa inay muxuu ahaay khalal badan keenay annaga markaa muxuu ahaay maxaa mooshinka dambe muxuu yahay mooshinka dambe inta aan u gudbin mooshinka dambe eedaynta hadda loo soo jeediyey waxay u muuqataa eedayn sharci ah si sharci waafaqsan loo raadinayo sharciyad loo raadinayo oo mooshinkani xilka qaadid madaxweyne ama qodobka 9aad ka noqoshadiisu waxay u baahan tahay marka hore in maxkamad usoo cadayso waddankana dastuurkayga waxaa ku qoran in maxkamad dastuuriya loo baahan yahay in la geeyo haddii eedayntan hadda baarlamaanka la geeyey oo la sheegay weliba maanta in broceskii maxkamadda la bilaabay maanta la sheegay maxkamad dastuuriyana aanay waddan ku jirin ma idin muuqanaysaa waddanku inuu xaalad xun usii socdo oo khilaafaadkan 126 iyo 93 xildhibaan tiro ahaan marka laysku geeyo waa 200 iyo 22 dabcan 50 xildhibaan ayaa ka madax bannaan khilaafaadka hadda jira mar haddii marka aanay jirin maxkamad dastuuriya mooshinkiina uu yahay mid ku saleysan eedeen aakharkan u dhammaanaya in sharciga loo gudbiyo si markaa sharciga go-aan looga soo gaaray kadib ay baarlamaanka ugu soo noqoto sida dastuurkayga ku qoran aragtidaas ku saabsan haddii khilaafaadkani sii socdo soomay imaan kara waddanka xaaladda hadduu ku taagan yahay inay kasii xumaato hayo dalxan maxkamad dastuuri mar haddaynan jirin waxa hadda an haysano ay tahay maxkamad sare maxkamad sare iyada in ay la wareegto dacwad siyaasad ay ku lug leedahay ilaa heer madaxweyne taabanayso awood hadda iyada ay kula wareegto oo sharci aan u hayno ma jirto haddii la yidhaahdo maxkamadani ayaa iyada gelayso maadaama aanan jirin maxkamad dastuuri ahne baarlamaanka inuu go-aankaasi marka hore laga soo helo oo isagoo sharci ah madaxweynahana xaqa uu leeyahay mar waliba ay tahay go-aan kasta oo baarlamaanka uu gaaro in isaga loo gudbiyo oo isagan uu soo darso uu ku soo xiro dekreto sharci ah isagoo ku raacayo qaanuunka uu soo saaray baarlamaanka inuu sharci la raaco oo waddanka in laga hirgeliyo sidaasi ay noqonayso wax ku meel marayo ama hadduu tala kasoo dhiibto in lagu raaco iyo in lagu diido marka waxa waaye iyadoonan taa la samaynin maxkamadda sare leh mar haddii la yidhaahdo ma jirto tii dastuuriga maxkamadda sare ayaa gelayso sharci noqon mayso iyadoona lasoo marin procedurekaasi guddigii garsoorkana lama samaynin weli wuxuu ag yaalaa inta u dhexaysa xukuumadda iyo baarlamaanka ayuu dhex jiifaa ma gartay isagana meesha ma yaal adeega iyo garsoorka cafoon marka waxa waaye haddii la yidhaahdo even marka ha loo celiyo 60 oo sharci waxaan qabnaa haddii laga waayo kan ma aragtay beri charterkii iyo wixii arrimihii maaragtay ee la waday in loo laabto 60-kiina maxkamaddii jirtay waxay ahayd maxkamad wax fasiraysa maahane maxkamad ay gelaysa dacwad siyaasadeed maysan ahayn marka hadda haddii la yihahdo madaxweynahana awoodo kale u dheeraya madaxweynahan ha marka hadda haddii la yihaahdo hadda ha loo sameeyo sharciyadii madaxweyne ee maxkamad lagu saari lahaa hay-addii qaadi lahayd ama maxkamaddii samayn lahayd procedurekaasi how many months ama meeqa bilood ayaa laga yaabaa inuu sii qaato uu sii socdo oo isjiijiid uu galo yaa u fadhinaya waqtiyaa dhammaanaya 2016 haddaba hoodi hoodi soo leedahay ya ayadaaba marka albaabka taagan marka waqtiga xataa marxalada uu sheegay saaxiibkayga cilmi ayaa xataa haddii maanta mooshinkankan oo aanan doodi ka imaanin ee sida sharciga uu qabo in la mariyo maxkamad rasmiyan iyada u leh awood ha laga sameeyo ama ha loo helo qiil ay imaan lahayd wax badan baa maartay procedurekaasi inuu qaato marxaladan ayaa isaga ka xigta in weliba 2 qofood oo baarlamaanka laga keeno 2 qofood oo meel yacni waxyaabo fara badan ayay waxay u baahan tahay marka la sameynayo maxkamadaasi in la sameeyo laakiin ma aha
علي بقى اللي هو ايه عمر اسكاغا بدل صفوتك بارتي هوش اسكا ودي بيها ومانسنتا بروفيسور ارنت كوسابس موشنكا بارلمانكا ادوغود بسين دور مالين كور مخو كوسليسن موشنكاس وحير انت انا كان كادين ان موشنكا كلي وحكيدا موشنكا كلي طبعا ايديما بدن بواسطه شيكتي مخو هاي لو سو قري ايديمه مركي ديستور كا لو نوقدو ديستور كو اسغا حديديا waxa madaxweynaha lagu eedeyn karo wax walba lagu ma eedeyn karo shay muxuu ahaay waxa loo xadiday in aan wixii waxa ka baxsan aan lagu soo eedeyn karin madaxweynuhu maaha wasiiradi maaha mufti agaasimayaash waa madaxweynuhu waxa weeyaan ilaaliyaha distoorka wey marka mar hadduu sidaa yahay waxa lagu eedeyn karaa waxa weeyaan uu distoorkii oo markaasi uu mabda'iyan u diiday iyo inoo muxuu ahaay shuruucdii dalkee markaa kaabaysay distoorka uu daadshay oo la socon waayey iyo inuu dalkii cadow shisheeye u hoggaamiyey waa khiyaamad waa taas wey marka arrimahaasi waa arrimo waaweyn oo maaha arrimo fudud maaha waa waxyaabaha u xadiday wey intaan baa lagu eedeyn karaa waxyaabaha kaloo dhan hay-adihii khuseeyey ayaa lagu eedeyn karaa midda kalena eedeyntu haddana mudday leedahayoo waxaa laga soo bilaabay ilaa intii ay dowladdu jirtay oo dhan baa laga soo bilaabay dadkan eedeynaya markaa eedan soo jeedinaya maxildhibaanada sharafta leh eedeynta soo jeediyey waxay ka soo bilaabeen xilli hore qaar badan oo ka midihii wasiiray ahaayeen wasiiray ahaayeen muddooyinkaas iyagaa fulintii lahaa howlahani iyagaa muxuu ahaay dowladihii hore iyo prime ministaradii iyo ra-iisul wasaarihii wax ka riday oo ololaheeda ka galay marka waxaan markaa xilligaa aan u muuqan ayaa maanta oo dalkii mandatekiisii gebageba yahay u muuqday oo in laysla xisaabtama ay tahay waxay u muuqataa muxuu ahaayey dee wax meesheesii waayey haddaan usoo noqdo markaa muxuu ahaayey mooshinkan muxuu ahaay mooshinan kumaanu tilmaamin mooshin tala soo jeedin weeye tala soo jeedin laalis mooshinkaasi muxuu ahaa xildhibaanada 39-ku ay soo gudbiyeen waana goorma mooshinka waxaa la soo gudbiyey sida adiguba aad muxuu ahaa taariikhdiisa ku hayso 12-kii bishii ogost ayaa la soo gudbiyey maanta waxaa ka soo wareegtay muddo micnaha 20 cisho iyo in ka badan 20 cisho ka soo wareegtay 20 cisho oo dalku markaa uu ku jiro jaam uu mogtahay uu madaxa iskula jiraaye ummadda soomaaliyeed wax weyn baa ka lumaysa khasaaraha muddadaa uu gaarsiinayaay waa dhiigbax wey qarankii markaan guud ahaan u eegno ee lagu mashquulay mooshinkan iyo ka hadalkiisa ay hay-adihii qarankoo dhan ay ku mashquuleen khasaaraha haddii la qiyaaso muxuu ahaay aynu odhan lahayn waxa lagaaba miisaaniyaddeena inay ka badnaan lahayd sanadka inay ka badnaan lahayd ayaa suuragala marka markaan taa aragnay waxaan nidhi ee aan aragnay muxuu ahaaye inay hay-adihii arrintan fududayn lahaa ee u jid bixin lahaa na meesha ka maqan yihiin arrintii ay markaas halkaa ay moogtay ay stalemate noqotay manaha ay moogtay ku taagantay ummaddii waxaan markaa soo jeed tala soo jeedintu waxa weeye in markaa la arkay qaabka uu ku soo samaysmay iyo xildhibaanadii xitaa wax ka qoray waxay moogtay siday leeyihiin iyo muxuu ahaa dariiq inaanu lahayn ee bahalkii uu istaagay iyo khasaaraha muddadaasi gaaban ee dalka moogtay u hadhay mandatekiisii hay-adaha dowladda u hadhay khasaaraha uu gelinayo waayo waxa la sameeyey 25 muxuu ahaayey xildhibaanoo guddiga siyaasadda la sameeyey anuu ka mid ahaa si ay muxuu ahaayey u sameeyaan dariiqii ay muxuu ahaayey dalkani uu kaga gudbi lahaa 16-ka uu kaga gudbi lahaa xukuumaddii baanu la fadhiisanay qodobo badan baanu ka heshiinay waxyaabaha aasaasiga lagu heshiiyey waxa weeye ee beesha caalamkana lala wadaagay in muddadaasi ilaa November la sameeyo tala qaran baadi goob tala qaran oo midaysan oo ay hay-adaha dowladdu ay heshiis ku yihiin baarlamaanka iyo xukuumaddu oo ah optionka khiyaarka lagaga gudbi karo 2016 laga gudbi karo muddadaasi markaa 3 biloodii waqtigu waa nagu cidhiidhi waxaa ku cidhiidhiya in waxyaabihii ay u baahnayd 16-kii la hirgeliyo iyadoo taas waqtigu cidhiidhi ku yahay oo dadku nervous wada yihiin sidii taa u gaari lahaay ayaa waxaa soo dhacay markaasi dee jug soo dhacday oo markaasi mooshinaa soo dhacay waxaan idhi wuxuu baabi'inayaa dhagaxaasi dee muddadaas dhan ee muxuu ahaa ayuu dilayaa meel loo wadana ma laho uu degdeg nagaga soo gaabtana ma jirto loo wadaayo oo 20 bilood oo 20 cishuu meesha taagan yahay
marka waxaan idhi bahalka hal la laalo xilligiisiina maaha xilligiisiina maaha dalkuna uma diyaarsana inuu mooshi noocan oo kalaa uu markaasi uu maareeyo uma diyaarsana taasaanu soo jeeda aada u mahadsan tahay dad badan oo soomaaliya oo ururada bulshada ka shaqeeya iyo dad badan oo madax soo ahaa xildhibaano soo ahaa nala jooga fursadda marka ugu horeysa waxaan siinaynaa waa maxay aragtida dadka soomaaliyeed mar haddii waxaan la soconaa soomaaliya in dadka soomaaliyeed ganacsata ahaato ururo bulsho ahaadaan inay dhaqaaqeen horumar aa jira intaasoo arday oo soomaaliya maanta jaamacad dhiganaya magaaladoodu yaa nabadgeliya waqtigan hadda la joogaa dooda laga qayb gelayaa dibaa loo noqonayaa dadkii soomaaliyeed waxaad moodaa inay ka gudbeen marxaladihii adkaa ee soo mareen hadda waxaa la joogaa marxalad hore loo socdo marxalad dib loo socdo ma muuqato haddii siyaasadda waddanka soomaaliya intay qaybsanto baarlamaankii soomaaliyeed uu kala aragti noqdo mooshin mooshin kasoo horjeeda yimaado waa maxay aragtida shacbiga soomaaliyeed waxaan ku horeynayaa canab waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo la taliyaha telefishinka universal iyo marti sharaftaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi haddii aan ka waramo marxalada tan muushinkan maxay shacabu uga muuqataa maxayse ku arkaan maxayse ka filayaan horta waxaan rabaa baarlamaanku xaq buu u leeyahay inuu xisaabtamo oo xisaabiyo madaxda dowladda haato xukuumad madaxweyne raisal kulligood inay dalka xisaabiyaan xaq bay uleeyihiin inay maaragtay ummadda soomaali waayo waa sharci ilaaliyihii dalka haddayan iyagu jirin dowladdii ma jirayso baarlamaanku laakiin nin baa wuxuu yidhi wuxuu lahaa hal aada u jeclaa markaase isagoo u wada ceel iyo meel dhexe ku jabta markaasi wuxuu yidhi bal meeshay ku jabtay eega bal halkay ka jabtay eega bal meeshay ku jabtay eega bal se u jabtay eega waxa weeye ma qaadi karo ma qalan karo meel ciduu kaga tagana ama ciduu uu yidhahdo warbahasha ayagana ma hayo marka baarlamaanku waxaa maanta mooshinka ay keeneen ma yahay mid loo dulqaadan karo ma yahay mid waxsaxaya ma yahay mid bulshada horumar u wada waxaan leenahay waa maya waayo sababtoo ah dalkana waa dal dagaal ka soo baxaya waa dad maanta ummaddiisi isbaadi goobanayso ama ha jiro waad ogtihiin adduunka meesha dadkeenna iyo xaaladeenna iyo waddankeenna soo yihiin waxaan arkayna habeen dhawood hooyooyin dal dowladahaas ka mid anugu ma aqaane waddanka galadana ma aqaan malaa kala aqaane ka qaylinayso intaas oo kun oo caruuroo yaryaroo caruura oo soomaaliyeed oo laga qaatay waalidiintii dhalay oo hooyadood iyagoo oo ima ay waalan tahay lagu hayay magaalo magaalooyinka ka mid a habeen dhawood telefishinka ka daawanay kuwa halkan ku jira hadda dagaalada ka soo baxay waa wada dhaawac waa dhiig baxayaan dhiig joojin bay rabeen way u socdeen oo way arkaan oo waxay arkaan inay hiigsi cusub iyo ay u socdaan wado fiican waxaan annagu u aragnaa mooshinkaas inuu yahay mid aan maanta loo baahnayn mid ah dalka madaxa aan ka jaro cidna yeelimayso shacabka soomaaliyeedna ma yeelayaan ummadda islaam beesha caalamkuna ma yeelayso cid yeelaysaana ma jirto waxaanu leenahay marka baarlamaanka iyaga aan jeclaynow annagu idinna maanaan soo dooran shacabka soomaaliyeed intay idin doorteenoo sanaanduq meel ku dhigay codkoodi kuma fadhidaan laakiin waxaad ku fadhidaan nabadoonka iyagii codkiisa meel walba nabadoon bay leedahay nabadoonka codkiisii bay ku fadhiyaan waxaan leenahay marka wax yar baa hadhay waqtigaa yar ee hadhay lix bilood ama malanka labada bilood fasax hadii lagu daro waa lix bilood waxau hadhay waxaan leenahay lixdaa bilood dalka waxaa laydinka rabaa siduu u gaadi lahaa xilligii uu sheekh shariif waddanka ka tegayey marxaladii waddankeenna ay ka jirtay iyo colka iyo dhibaatadu intay inoo joogtay waynu arkaynay oo daxbadda halkani ka socotay oo gobollada lama haynin gobol la hayay ma jirin koonfurta iyo bartamaha kulli dagaal baa ka wada socday kulli waa la wada haystay cadowga haystay marka waxaan leenahay maanta dalku wuxuu u socdaa meel fiicaneh gaarsiiya in madaxweyne madaxweyne bedelo dalka ku meel gaar waa laga saaray shacabka soomaaliyeed baa ka saaray xildhibaanada waa ka warhayaan marka maanta arintaas sharcigii bay hayaan maanta dalka soomaaliya ibaga ka shaqeeyo mushaar ka qaata cid kale wax ka qaadataa ma jirto marka waxaan leenahay baarlamaanka soomaaliya taas ma idinka fadhiyin mana idinka aqbalayno intaas ayaan leeyaa anugu
مرها لغوات الدوماش لبكون يلحية طوانكا نقل هاري ميسان ولا بارلمان ولا المدحوين معلم قال وقت قاس انت صار لنا قدوميها أورك هوين قبلك جواهر ايه بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري سلامت انت يقول ريسان لقبا نحل بعنا ذا ايو بطليها حوشو يعولي بهذا ينفرسل دمان تيني كسوقيب قلياشا وايد مذا سلامينا رنتي واكحو ماهي سومالي ذا وحاس داي اي ترا وحاكا سوكاية بالفيري هرطا وحان جعلين مركو هوري اني جوغان قولا دي حلبانا ذا اها اي قد بيه موشنكا عاو آذانو جعلين دبعان انانو صح اهين وحا عدينيس مر هدي يونيفرسال ودود وداغ واني دقالو كبخينن يا شعبك الصوماليات اني قنعيان اي ديدين ماشا سوكاس كوبا باسن يحي ان كو غرتي اني مركا كينان بل ان امده الصوماليات ان لا قنعيو ايغنا خلبانده 200 كيو 62 كا ايغنا وحلين وا محسدين ان انغا كا وين اهان كا هوي اهان كا مواطن صوماليات اهان انت ايغا دنبايسو وا دليرو ومستقبل كي دلك نشاط كهرتين نكمو قد قروح ذا بذن مالون والبا عقبضي لباتان قد عذا وذركتين مركل لسقبتو وحابة تدللك أمنيغ فروه كبح نقاليه دب دعو كدعا دب ويو دعايا دل إيه دبددكو حكوة لنايان محال يري شان إيه لباتان سنان محال يري كجرني مرك مانتي een dadkii aan ka sugeynay ee ayagu ahaa baarlamaanka ee umada Soomaaliyeed maanta aan lahayn 2016 ka hadii la yiri doorasho ma jirto ma dawlad goboleedyada dadku ka iman doonaan ma gobol deegaan la sameyn doonaa xildhibaanada inta dhiman gobolada la dhameystir doonaa een sidee loo codayn doonaa dastuurkan qabyada ah ee aan aftida loo qaad ee ayna dadku wali garanayn muxuu yahay dastuur ayaa dadka la gaarsiin doonaa waa maxay federaal umada ma aragtay lagu jaawareerina dadka marka anagooba islaah talo maxay xig doon ayaa waxa yimid mooshin dawladdan waxay qabatay ciidan xaqiraysa baarlamaankana shaqada laga rabi inta horta la ayaa horta culays ugu filan anaga waa rabnaa la xisaabtan laakin muddo 6 bilood siday sheegeen in xildhibaanada iyo la taliyaba maadaama ay dhimantood dadku ay maartay madaxweynayaashii dadka musharaxiinta ah wadada ku soo jiraan hadda dib ha loo laabto dadkii caqabad ku taa anuu marka waxaan dhigi karaa dhibaatooyinka kale waxay tahay in maalin walba dadaal dilaa waxaan ka dhaxlnaa dilal qorsheysan waxaan ka dhaxlnaa qaraaxyo waxaan ka dhaxlnaa waxaan ka dhaxlaynaa moral jab in arag joogta waayo habeenkii iyo maalintii aba isaga ka darmaysa walwalay dadku ku sugan yihiin waxaan rabnaa marka caqabadaha yaala baarlamaanka maalin walba oo ay shiraayaan wadada loo xiraayaa kalfadhigoodu waa xirmay marka aan islayn waa laga nasan doonaa jid xirkiyaba ka bixi doontiin waa si furmaa mooshin iyo balaaya taagan dhibaatadana waxay tahay in qof xildhibaana uu wasiir noqdo damaaci siyaasadeed uu galo oo qofku uu hanqal taago hoos ka fog waxa yeelayo dhadhan shaawaalanay Soomaalidu tiraa dhargaana ka daran waayo asagii uu xildhibaana markuu wasiir noqday xogaa budget lagu qaato wadamada la soo wareego title ku ka wareegay Soomaaliya iskale kursigu ku fadhiyay dadaha iskale beel maanta xildhibaan intuu noqdo deegaanka ama meesha uu ka soo jeedo hor istaagi kara waa yar yahay dadka ay metelayaan waxba looma qabannin iskuul lama dhiso wadal lama dhiso waad aragtay gobolka Banaadir aqalka dawladda hoosan maanta ku shaqeynayna dalkaaga dhiso dadkaaga dhisan ku dhisan saddex wadaa la dhagax dhigay inta la isaysto waa dhisanayna baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed looga talinayna marka hortiisa marayso ayaa wadnahaaga laba qaar noqonaya asagaaba barbarka islaana qaybna waa cadeysanta qaybna waa waxa ka muuqda moral jab maadaama dadku dhaqaale badan yihiin inay ku mashquulaan oo daba gaabi la xirto oo baarlamaankaana ay dhistaan oo ummadaana u hoggaansamaan 2016 kana dadka inta badan waxa la sameeyay inay xogaa nafta naf dheeraysi inay tahayl u arkaynaa 2016 ka mandayda haystaan 4 sano nooci rabana ku yimaadaan siday rabana ku soo galaan odayga hadii la rabo wixii la rabo loo soo iibiyo cidii la rabo halaga gado wixii la rabo hala sameeyo wixii ku yimaadeenba waa wada ogna waa xildhibaanadeen waa ixtiraamayna xilligan hadda xildhibaanada dalkan ka baxa Yurub
ساس وذا قوشاي وحيكوب حين ومقع الدولة نمذا حدان دولة جرين ميدلك إسلامية السويدان يلندن يو كندا لسكمر لها لما مري دولة نمذا وحيلا ذا هيبت ما أنت شن إلا بعثن سنة كذب أنا كرجع وحن ربنا يقدم بيا ينهو يذو هاي كراستي إلوا بني وحن ربنا أيد اللي يرد عن جامعة كسب حياة راس عصير تراس كمبوني حلي بان والبميل وكيمدة بالمشو كيمد لبعض كل لحية طبنكا يا قربان كل حدا قابط لغير لا يالربا مرك حلي بان نمدان هدا يهستان وحن لنا وكمات سنتين هداتكو حلي بان صومرتي شل مرك وزير هذا حلي بان لبعض الرسول سار الرداء يي ويفعنايد وسير الرداء أي هدا وعيتاجين فرنتي تاجروا يري إن مدحوينها وعمكوا يذيننا مدحوينه ومدحوينه هني وولي الأمر كذلك هدوحية هاي سند مركو جوجي محل لوريد واي سند كل بعض محل وحن لوكين واي مركا وزير كأيد حسن ما فيعنا مركا وزير لماذا لسك قاضي ميو حمانا يا وهميا مركا وحن لا يهاي لأن يرضى عنا وحن ربعنا وحسيو حل دبعنا ذي أنا شرف تبطن وناق جعل هذا نقيمية أدو جديد دك مركا لوجي رهدي قلدك لو ديدين وأدينا مدينة وأسكا باقنا أيقنا مدينة ورتو إنا نمهد علنو وان رهنو إماتين كودة ويكم هاد سيهين وحين لقن عيان غضب بدجرو بارلمانك وحن ربا إنا ويديو إن واتو حرماية كالفردقي وقدم بي تستور كسيدو قبنا بارلمانك مركو حرمو ودماغو وحا عطسنكرا مدحوينه إن هديو سي شقينايو اللفرو مركا قدونك بارلمانك miyay ayagu cidii wax ugu gudbisay awoodahan mu ka baqayaan oo waxa jiro waxooga garab riixa jiro mise qoladii wax keentaba waa laga qabanaya waa fiicnaan la idin gudoonka aan waydiino laakiin waxaan rabaa inaan waydiyo in miya loogu daray in macnaha madaxweynaha codsaday sida sharciiga ah bil codsi madaxweynuhu ku furnaan kara sida loo sheegay dastuurka waxaan rabaa qodobada noocaas inay naga qanciyaan uu ku shaqeynaa waqtigan baarlamaanka furan ilaa uu xirmay محيط هاي السبب تؤفرين هذا ما استهجوها طبعا انت مي صحافد وقت هاي تدويلة تقبش انو حرمية باربانكو هذا نو سعودة الى هذا عطس مدحوين سببو كفرية هاي وسؤالش الجواهر وحنكوه رأينا يا دلح ما تنت هاي جواهر بارغب قدومية قول كبنادر وروك هونك سيكون شاكير شاكا بنادري واي من ولي جيسا لقه البيض لعوني جري ولكن ايضا عن اركن ورر بنادري ايا وحا ليري لقه كورن عادر اني وحبادا ما عوني عان هذا الوقت لكن اني ايضا ولي اسم اركن اوكي مركا نيكي شاكو مركا وحاكا صوب بحضي اي لقه خيار كاليرا waxayna ku timid oo xaaliyir ninkan loo hala soo toso wuxuu u baahay inuu loo soo arko si markaas ninkan hilbeed la wacan aanad la cabay loo uga sheekeyo ninki baadiyaha la geeyay waa la waday meel ay loo maartay oo xogaa dhulkan aanan aha si fiican ay u naaxday oo marka meeshii waxa la geeyay marka kow dibiyada la geeyay marka ninkan bas waxa la yiri meel aan sacbo iyo wax kale aanan joogin laakiin dibiyihii kale ku xareysan ninkaan dibiyadii arka dibiyadii boodayo inta mid walmeel ku dhacay kan markaas wallahi waa faraxsan yihiin ya wallahi kuwan ujeedaha ya kuwan waxa waaye lo'dii waa yaa marka dibiyadii markuu iska dhalku arto uu kaatiya mogtahay baalka marka dibiyadii hore u kaadinayo saas u booday inta booda kan wuxuu yiri wallahi waa marka waxbaa ku dhimanaa la yiri berina waxa ninkan ha la wado caanana loo soo liso kad bacdi markii hore laakiin سعيا ما مشس معرته لقده معرته إذا يكون جرت ألاقي نكان مشي ألاقي هذا نوح أركي سعي وسدي وكل بوذاي لكن محو أركي شال الدبي يدي مركي أي بوذاي مركي كاتي هوري وكادنا إن وقتها سعي أنتو كادنا مركا قدال وكادنا وقتها مركا سر يا أبو والله مشي تي الله يتكبر أي الله يبارك في دهوري إسكت كادي مركا تنا قدال وكادي ويريا هذا يقول لي وأكون عتي ويرم كرتين أنا قمر مركّع أربار لما هو حواي مشو دهنهم أرتي باشا قرتي أنا قار مرت وارون لما هو شرعي الكلفة دي اسمه كود لما يستو إنه فسح أوتو
لكن هدي لو باهدو شاقة تالة مهمة آنان بارلمان كدقاق كارين إن بارلمان كوسي شاقة يو لفتر كيدا ووح حيروساتك وبرتا وحان ليري إن الشرعية دي فربادن بايالا الشرعية دي داسي حكومة دي وباهانتا إن لما المريو قديري مدح برنانا با ويلي ما ارتقاركو ده هولو هو دي عكيران مارك بارلمانو اكستنشن ما ارتحو غاير إن ما ارتحي مدقك للغوسي دارو fasaxii inay idin kanaad ogolaataa inaad si shaqeeyaan horta ayaa sidaasi baarlamaanka gacantaag looga sii dhameeyay laakiin waxa waydi wala hawla wala hoos yaalo oo waxyaabo kale ee farsamo kale iyadana dadka kale ay wateen ayay jirtaa laakiin baarlamaanka anaga barnaamijkan la tusay waxa way shaqa idin taalo shaqadaas intii nala dhila baarlamaanka ayaa ka saxday oo diiday anaga waxaan ogolaanay maadaama shacabiga fikrada farabadan oo kala duwan laga siiyay in aan niraahdo shaqa diyaar ah unahay xataa habeenkii hadii la wadaayo siyaasay horta hawshani ay ku sii socota muddadan loo dheereeyay aadam asata su'aashaas jawaabteedu waxa ku dareysaa aan cilmi xeerosaadka qoraya haddii uu waajibaad u yaallo baarlamaanka inuu waajibaad sida xeerar in la ansixiyo u baahan marka ayaamaha waxa u baahan xeerar muhiim oo in la ansixiyo ma kii shaqada iyo shaqaalaha kii muxuu ahaa auditinka muxuu ahaa iyo qaar imika muxuu dariiqa kusoo jira marka xeerarkaa muhiimkii maadaama ay jiraan qadiyadan hadda iminka taagan ee mooshinkan aan meel la saarin oo go-aanay aan laga gaadhin waxaa noqotay inay baarlamaanka waajibaadkiisa ka mid tahay inuu markaasi muxuu ahaa sii shaqeeyo baarlamaanka wuxuu ku shaqeynaya hadday shaqa taalan lama xidhi kara taala ama gudoomiyaha codsan kara inuu sii shaqeeyo ama madaxweynaha codsan kara inuu sii shaqeeyo intaaba way ku iman aadam aasa su-aalahan aan marka hore su-aalahan hormarinaynaa qofkii saddex su-aalaan aan xildhibaanada ugu gudbinaynaa su-aalaha ku saabsan arrimaha mooshinka haya su-aashaada ugu bismillaahi raxmaan raxiim aniga magacaygu waa mune xasan maxamed waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhallinyarada hiiraan xildhibaanada iyo cawil daahir waan idin salaamayaa ummadda soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaameynaa iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay doodan aadka u kulul runtii su-aalo fara badanaan qabay shaqsiyan laakiin dadkii ku habboonaa sidii kale xildhibaanadii aan la maaganaa ma fadhiyaan caawa walilahi alxamdu waxaan is leeyahay amaa ka khafiifisa xildhibaanadan maadaama ay ahayd su-aalaha aan soo diyaarsaday su-aalo kale oo quseeya xildhibaanadii mooshinka keena laakiin guud ahaan su-aalaha aan wato waxaan rabaa in xildhibaanada weydiiyo ummadda soomaaliyeed way idinka dharsugaysaa higsiga 2016-ka yay idiin fiirinayeen inaad u diyaar garoobaysaan eed u diyaarinaysaan mustaqbalka ummadda soomaaliyeed na gacantiinay ku jireen mar haddii aad isqabateen ood madaxdii ugu sarraysa maalin kasta mooshin ka keentaan ummadda soomaaliyeed maxaa u xala su-aal waa taas su-aasha labaadan qaba waxa waaye baarlamaanka soomaaliya dhaqaalo fara badanaa lagu bixiyaa mooshinka waan ognahay in mooshinka ay laga iibiyo codadkooda ay ku kala gataan sida xaqiiqada ah oo dadka soomaaliyeed ay ka warqabaan baarlamaanka soomaaliya waxaa ku hoos yaalo i d b ummad soomaaliyeed oo soo barakacay baahan degan tahay haween fara badanna ay ku dhintaan caruur haweenkay ugu yartaa 2-3 caruurna ay ku dhintaan lacagaha aada qaadataan at least ugu yaraan maxaad ummaddaas ugu deeqi weyseen ood wax ugu qaban weyseen su-aasha labaad waa aada maasantaa labadaada su-aalood waa u gudbin doonaa hay su-aalaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waxaa la yidhahdaa xasan axmed xasan daawuus su-aasha aan intaan horta su-aashayda sheegin waxaan rabaa inaan noqdo xoogaa less emotional macnaha aan runta inaan gacanta saarno waxaan leeyahay baarlamaanka iyo maxaan ku yidhaahdaa madaxweynaha iyo wasiirada intoodaba kulligood laysku yidhahdo dowladda waxaan aniga aaminsanahay in ay shacabka soomaaliyeed u dhaarteen oo ay yidhaahdeen dalkaanu u shaqaynaynaa sidii hadda hadallada aa u dhigayseen maxaan ku yidhahdaa xildhibaanada meesha fadhiyana waxaad u muuqatiin inaad tihiin niman mas-uuliyaddiinii fududaystay idinka oo sal xataa gaaray in aad tidhaahdaan habkii mooshinka ama soo jeedinta eedaynta madaxweynaha dhanka ah guddoonku waxa uu ahaa mid mataqaanaa aan tallaabadii loo baahnaa aan marin taasi waxay noo sheegaysaa in mas-uuliyaddiinii aad ka gaabiseen
مدهذا كلاهتو حدي اي دعذي ان اي دات كمد اه حلبانو ترى كمد اه اولي يريسة دحيساقاش وي وحي كانين دعوت بانك اه مدحوينا ايضا قد ايضو واذن كو يرتهي قرستي بي او اهيد ان اي حقوق دودا بارلماني اي تاي ان اي ايد سو جيديان مركا وحان كفلا اي دتك معنا حلبانو ده بارلمانك كو جيرو haddii ay u arkaan in ayna mooshinkan uu u yahay mid dhibaateyn ay qaabka geedi socodka doorashada loo socdo maadaama 28kii bisha ee 8aad baarlamaanka iyo xukuumadu ay isku raaceen in aan doorasho hal qof iyo hal cod aan la heli karin qaabka kale ee loo gudbi lahaa la diyaariyo 30kii bisha ee communique-gi kasoo warbixiyada kasoo baxay shirki high level ka oo lagu qabtay xalane ama school blusiya qodobka tobnaad wuxuu qorayay in ina keentaan qaab looga gudbo 15kii bishii August inaad soo jeedisaan ila hadda idinkama hayno adaad baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne mid tahay marka waxaan aniga leeyahay maxaa la idinkaga waayay ina idinku isqabsataan maahina in aad arrinta taagan aad waajahdaan oo aad si sharafta baarlamaanka u dhawrnaato madaxweynahaana sharaftiisa u dhawrnaato aad u keenay weydeen qaab loo dhaxdhaxaadiyo labadooda oo sharci waafaqsan waana maasinta aadamaasta su'aasha gabadhaan ku bilaabayna ka bacdi daawusan ku xujineyna su'aasha hore oo gabadha hay'ad lah way maasanta gabadha gudoomiyaha gobolka hiiraan annaga mooshin horta waa shaqadeena nina shaqadiisa laguma ceebayna waxaa baarlamaanka awood loo siinayo xildhibaanka mooshinka wax le maaragtay laguma dumiye saan haddaa sheega fikirkiisa waxna waa lagu badbaadiyaa waddanka waa lagu difaacaa waa lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda ay huwan yihiin hay-adaha dadka xilalka waddanka ee lagu aaminay horta mooshin baad keentaan yaanan laga dhigin waxay la mid tahay maalin walba canjeera dubtaa shaqo kale ma qabtid mi adiga in lagu yiraahdo ma gartay waxaa waaye qofna shaqadiisa waaye qofna ma aragtay mihnadii asaga uu ku shaqaysanayo waaye baarlamaanka waxyaabaha annagana siinayo sharciga waa un qeyb ka mid ah wasiirkaan garan weyno inaan u yeerno hay-addaan garan weyno inaan idhaahdo ma aragtay in lala xisaabtamo laakiin haddii mooshinka uu yahay mid khaldanne iyo mid saxanno annagaaba naga dareemaysa qaarna ama wax khaldanba iyaga markaasi kuwa kale saaxiibadooda ku diida nidaamkana dimoqraatsigana fikirka dadka oo dhan inuu hal meel uu ka wada baxo oo nacam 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 lays yidhaahdo maaha in wax laysku diido wax laysku raaco hadhowdii codka meeshay u bato haddii qola iyada fikirkeeda la timaado ha uu khaldanaado ha uu saxsanaado baarlamaanka wuxuu siinayaa xoriyad inuu ninkaa fikirkiisa cabiran karo annaga waxa isku kaayahay waa sharci iyo nidaam xeer hoosaad iyo dastuur kaa ilaalintiisa waxaa looga fadhiyaa ninka marka annaga jeergaraynayo ee shirgudoonka ah in xildhibaanka khaldan iyo xildhibaanka saxan iyo waxa baarlamaanka aan ku habboonayn xataa xiliga uu socdo allah ka dhigo kelimadda xataa fowr maaragtay khaarij almawduuc xataa hadduu ka hadlo xildhibaanka inuu xakameeyo loo baahan yahay waa guddoonka baarlamaanka oo isagana mas-uuliyaddiisa keliya ay tahay inuu ku dhawaaqo waxa ay go-aamiyaan xildhibaanada meesha fadhiyo ee aanan lahayn awood uu wax ku daro ama wax uu ku diido ama wax uu kaga ogolaado isagana intaasi ayaa lagula xisaabtamayaa wixii xumaado hadduu khaldo oo qaabkii iyo hanaankii baarlamaanka iyo fulinta shuruucdiisii looga baahnaa taana waxa waaye iyadana sidaa ayaan kaa oran lahaa middaa kale ee aad tiri laaluushkan mar weliba waa iska soomaalidu waa kana maanta waxaan umalaynaa universal waxaan ognahay maalintay bilowday oo black and white imbagati iyaga ay aas-aasayeen dhag dhalinyaro ah marka cawil uu ka shaqaynayay mathalan oona afrik ee waddanka markaasi ninuu nin ma tahay aana isu socon karin ee waxna inuu sheega iska dhaafe idaacaduhu xataa raadiyaasha dhegaysigooda u adkaa laakiin haddana dadku nin fiican iyo nin xun lagama waayin meel walbay ku jiraan shacbiga ilaahay baana u abuurtay laakiin horta in baarlamaan oo dhan laga soo wada qaado dadkiisa la yidhaahdo laaluush ay wada qaataan arrintaana ma qabato oo waxa waaye meel maanta ninka lacagta annagana siinaya meeshuu ka keenay inaa weydiisaan waaye ma garta ya ilaa ninka annaga lacagta
isaga uu bixinayo ayaa muhiim lacagta markaas la helay laftirkeeda markii hore la laayay xagee ka timaada inaad weydiisano maalinta asiga ninka lagu dhigay beesada soo farqayo maalmaha asiga kale ee uu baarlamaanka asiga aanan fiirihiin ama maalinta waxa ayada kalifi karo hadayba jirto meesha inaan ka bilowdaan waa mudnaan lahayd laakiin inta yar ee la qaatane horta maaha maanta wax xoola oo annaga aan idhaahdo annaga ma qaadano gunno waxaanan ka hayn mushaar xataa ma aha waxeena oo xaq dalasiin maayo beri markaan baxno dhihi mayno waana la dilay ilmo agoona maaratay annaga maaratay ayaan haynaa ama intaasoo waxa waaye curyaan baan ka baxnay marka annaga aan tagno xildhibaanka hadduu tago saaxiibadeeda ka mid ah waa kuwan todoba bilood xataa mushaarkii ayga qaantii ayay lahayeen weli lama siinin waay fahamsoo maa kuwa hadda jirana xaalkooda horta allah og waxyaabaha laakiin la sheegaa yaray xuquuqdane xildhibaanada annagana la midka ay wadamada dariska haddii la fiiriyo kenya nagu soo dhaweysa $2,000 oo dollar iyo baabuur marshedis iyo guriville ay qaataan you see annaga waxa hadda la sheegsheeg meesha maba yaal laakiin shacbiga soomaaliyeed laftirkiisa inuu isla xisaabtamo waxaan ka jeclaan lahayn furaha 2,252 ee qaranka uu leeyahay ee soomaaliyeed balaayiin dollars ayay kasoo gashaa shirkadaha maantana shacbi soomaaliyeed oo xisaabtamaya uu dhahayo daqiiqad maalin walba hallow iyo f e c ga igu soo tuur lacagta ku dhacdo hadday khasnada dowladda ay uga soo dhacleed percentage ya xataa 1 cent ya soomaaliya oo dhan shaqada la abuuro iskaba dhaafa xamar meel walba nala ka daarmi lahaa ma gartay maxaa shacbiga ka indhatiray dadka aanan canshuurtii dowladda xataa inay bixiyaan aanan diyaar u ahayn ee mushaar yaro xildhibaan qaadanayo oo maalin walba dariiqa loo taagan yahay tusay bismillaahi raxmaan raxiim daawuus runtii de laba su-aalood oo wuxuu weydiiyey uu shaki uga muujinay waxaana fiican runtii marka hore inaynu xaqiiqada abaarno oo hadalkiisa wuxuu tilmaamay xaqiiqadan abaaraya dhinac mas-uuliyaddii waad ka gaabiseen dhinac marka laga eego dabcan cidaan mas-uuliyaddiisii qeyb ka mida ka gaabinay horta ma jirto oo cid mas-uuliyaddiisii boqolkiiba boqol qabatay u malayn maayo in la heli doono marka waxna waa laga qabtay uun waxna waa laga gaabiyo taas waa inaan garnaayo waa xaqiiqada jirta wey mooshinkan waxaa la keenay muxuu ahaa saad u sheegtay 20 cisho ka hor 20-ka cishaba in guddoonka lagu ixtiraamo maadaama ay mas-uuliyaddiisii tahay bay baarlamaanka u taagnaayeen in lagu ixtiraamo oo isagu markaa ujid bixiyo laakiin markii meesha ay oodan gashay baarlamaanku kama aamusi karo dhibna ay dalkii kasoo gaadhayso kama aamusi karo in ka mida baarlamaankii oo majoritigiisii ayaa waxay idhaahdeen arrintan kuma sii socon karo horta baarlamaankii hadduu isaga isxalinayo oo qaladkii baarlamentarianka kale haddii ay qalad galeen muxuu ahaa uu isagu toosinayo horta baarlamaankii ma ceebaysanee baarlamaankii baa wax istoosin kara wey baarlamaankana ogaado wuxuu matalaa uu ka kooban yahay bulshada soomaaliyeed oo dhan bulshada soomaaliyeed miyays wada waafaqsan tahay sidaa bulshada soomaaliyeed u taalo shacabkii ummaddii soomaaliyeed u taalo buu baarlamaankuna u yaallaa oo matalaadiisii yahay oo ka fiican yahay oo uu inta badan u yidhaahdo xeerarka iyo sharciyada aynu dhiganay aynu ku dhaqanno marka horta waa inaad tidhaahdaa waa ummaddii soomaaliyeed oo kooban buu baarlamaanku yahay marka wax badan oo ka mid oo inaga qasan ummad ahaan inaga qasan baa suuragal ahaan laydi inaga qasan marka an waxbaan isleeyahay intaa uu sharci isku hagaya u leeyahay moogtay war barkiin sharciga waad ka leexateene toosiya uu leeyahay runtii waxaan umaleynaa inay horumar tahay inta aanay qabiil isku raacayne ay ummad soomaaliyeed isku raaceen waxaan umaleynayaa horumar baa la sameeyey waana halka ay xisaabtii uga gudbi doonaa midda kalena ogaada oo baarlamaanku duruufta uu ku shaqaynayo waa duruuf aada u adag wey ninka xildhibaannimo halkan ka shaqaynayaay waa nin samaynaya sacrifice fara badan samaynaya suuragal bay ahayd inaan magaalooyin ka wanaagsan iyo dhul nabada ka shaqayn lahaa dad muxuu aqoonteedii leh meel walba adduunka ka shaqaysan lahaa laakiin inuu hoteel ku jiro oo mishaarkeera la siiya hoteelkii goyn waayo ama askartiisii uu goyn waayo u gaari waayo ama miskiinkii shaxaadayay uu waxba gaarsiin kari waayo oo xaaladda noocaa dalkiisii ugu shaqeeyaay waxaan umaleynayaa inay sacrifice fara badan tahay marka inaad xildhibaanadana u aragtaan sidaas oo muddadii imika la soo dhaafeen joogee gaabnayd ilaa 14 ku dhawaad baa muxuu ahaa laga dilay oo dhimatay oo la dilay marka inay xaaladaa fahamtaan horta weeyaan midda kale aan usoo noqdo muxuu ahaaye qaabkii muxuu ahaa higsigii 2016 waxaa tiri
shirkii muxuu ahaayey lagu qabtay xalane ee muxuu ahaay level partnershipka ahaa, anigu waan joogay, dadkii ka qayb galay waan ka mid ahaa, gunaanadkiisiina waan joognay, communicationkiisiina waan joognay. Waxaa lagu heshiiyey in bisha 15-keeda August annagaana proposalka lahayn oo maxay baarlamaanka iyo xukuumaddu markii wadajir waxay ku gaadheen inay wadatashigaas sameeyaan muddada 3 bilood ah. Adduunkuna uu ku waafaqo mar hadday moogta xukuumaddii iyo baarlamaanka isla socdaan, dee wax kale odhan karaan ma jiro. Tii uun qaabka aad ugu heshiisee noo soo gudbiyey wey. Bisha 15-keedii August ahaa, go-aankii wadajirka ahaa waa loo gudbiyey, waanu yaallaa, waana go-aan. Haddaanan dee bulshada raydka lala wadaagin, micnaheegu maaha inuuna jirin, laakiin adduunyada intii muxuu ahay khuseysay waa lala wadaagay. Go-aankaasina waa mid meesha yaala oo 15-kii muxuu ahay bishii August la dhameeyey weeye. Marka maaha arrin laga gaabsho. Aada umahadsan tahay. Dabcan dad badan oo kasoo wada qayb gala barnaamijka jooga, su-aalaha waxaan jeclaan lahaan qof kastaba hal su-aal inuu weydiiyo, especially ardadan jaamacadaha, dad badan oo ah mas-uuliyiin oo kale nala jooga fursada sii doona. Su-aashaada marka hore. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaah maad iskale. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waana daawanayaan. Waxaan kaloo salaamayaa barsarabta ka soo qayb galisa barnaamijkan iyo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo barnaamijkan ka daadihinayo oo ay u daarsalaad. Runtii aadan u faraxsanahay maanta inaan halkan soo fariisano. Magaciigu waxaa ladhahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo ku magacdheer Cukaash. Waxaan rabaa inaan weydiiyo baarlamaanka Soomaaliya qaabka ka fadhiya su-aalooyin aada xasaasi u ah. Runtii waddanka Soomaaliya aan ku aftirsadaa aniga ahaan, waxaan aada uga xumahay waddanka marxalada uu maraayo iyo heerka uu maraayo inuu yahay mid aada uga hooseeyo. Waxaan inta badan maqalnaa muushin in laga keeno xukuumadda dowladda Soomaaliya, haddana ma maqalno muushinkaas la keenayo inuu ku salaysan yahay mid dadka wax u qabanayo ama shacabka Soomaaliyeed wax u tarayo. In baarlamaanka Soomaaliya ay ka shiraan inta badan muushin soo kama wanaagsanin inay micnaha ay u fariistaan sidii bulshadooda Soomaaliyeed wax u qaban lahaayeen, maadaama ay jirto dhibaatooyin fara badan ha noqoto gobollada Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Runtii majalad aan dhegeystay maalin labeed waxay sheegaysaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo baarlamaanka Soomaaliya sidee uu gudbi karnaa xalkan adag ee muushinka taagan, maadaama waqtiga aan haysano uu yahay mid aada u gaaban. Xukuumaddu waxay u baahan tahay in la siiyo fursad si loo helo 2016 wixii ka dambeeyay doorasho cusub. Aada umaadsan tahay. Hay ardayga kale hay su-aashaada. Ani su-aal maxaan waxaan rabaa. Waa ku siinayaa. Su-aashaada. su-aasha iigu muhiimsan waxay tahay mar walba mooshin aa la sheegaa. Mooshinkana waxa waaye waqtiyo kala duwan dowladdu waxay soo jirtay 3 sano, waxaa laga yaabaa waxa u dhiman inay iska yaryihiin. Maxaa mar walba mooshinka kusoo aadiyay xilliga ay dowladdu gabowsiga tahay oo waqtigii wax la dhisi lahaa ay tahay? Su-aashaydu iigu muhiimsan waa taas. Aada umahadsan tahay. Inta su-aalaha usoo noqonaa, wasiirka hore oo xildhibaan baarlamaan ka tirsanaa oo nala joogo nagala qayb gala, dooda waa dhegeysanaysaa labada mooshin oo xildhibaanada baarlamaanka khilaafaadka taagan, marxaladda taagan, maxaa su-aasha ninka odagaa weydiinaya, dhalinyarada ay weydiinayaan ee ku saabsan marxaladda hadda taagan, maxaa looga gudbi karaa? Maxaa sida mooshinada kusoo beega xilli ay gabaabsi joogto waqtigii dowladda loo cilmiday? بسم الله الحمد لله waxaan salaamayaa marka hore bahda universal maamul iyo saxaafa iyo maxaan kula wariyaasha xildhibaanada sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka Baraandir, dhalinyarada jaamacadaha iyo siyaasiyiinta dhammaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa intaanan gelin arrintii wariyuhu soo gudbiyey inaan sheego horta marka ugu horeysa dadka ka qaybgalayaasha iyo dhegeystayaasha daawadayaasha inaan u jeediyo
horta waa ilaahay maadiis meeshii waxyaalaan ayaa maxaan ku yiraahay la kiyirtaa horta waxay na tusinaysaa inaan wax leenahay system leenahay parlamaan leenahay xukuumad leenahay garsoor leenahay ayay muujinaysaa waayo haddayna meesha waxba jirin laba qofooda doodaysa ma jirto marka dadku welwelka waa inuu arkaan nuuc kastay tahay xildhibaanada sharafta leh inay mooshin waa shaqadooda waxaa lagu abuuraa siday shaqadu u soco laheedaa lagu abuuraa marka hadda midda ah oo ninkan ardagaana uu ka shaqariyey khayr allah siiyo waxaa jira maxaa ku soo beegay xilliga ankhurusaac maxaa ku soo beegay baasha waxaa ku soo beegay waxyaabo badanaa ku soo beega oo 16 noo muuqda ayaa dad waxay ka dhex arkaan qaabkay u dhexgeli lahaayeen marka meeshaa si ay uga bartiiray lahaayeen waxyaabo badan oo fursadaha fursadahaas lagu gaari karo ayaa qof walba u muuqanaya marka intaasaa keenaysa waxaa kaloo keenaya marxalado kala duwan oo siyaasadeed kulli siyaasad isugu taga maantay ma ahan marka dalkeennu arrintaas ma qaadi karo canug yar ama waxaa la yidhaha bahalkan noocaasa haddaad tugunba ku dhufato iyo haddaad dharbaaxdo waa isugu mid marka dalkeennu waa maanta waa dal tukubaaya oo u baahan in la riixo uma baahna marka arrin adduunyadu amba maxaa ku yidhaahdaa baarlamaanka adduunka ka jira ama siyaasadda adduunka ka shaqaynaysaa siday waxay tamadinayaan maanta ma qaadi karno waxay muuqda marka mooshinay eedayn waay mooshin maahana waa eedayn midka hore ani waxay la tahay marka si sax haddii waajibaadka baarlamaanka loo gudanayo eedayn hadday timiday waa la fiirinaa adilad la deliishada haddayna ku qornayn mooshinka dambaa saxa asigana loo codayna waa sida saxda ahoo baarlamaan ku shaqeeyo waayo adilla waxay ka keeneen adiladiisu ma la deliisha karaa ayay fiiriyeen xildhibaanadu way ka baaraandegeen la taliyaal sharciya ay la tashadeen waxay soo qoreen arrintan in looga hortago mooshin kale labadood hadday iska daba tagaan marka sharciyan waxa ah midka dambe ayaa sharciya asigaa loo codayna waa sida nidaamka saxda uu yahay okay ka gudub marka annaga maatay laba arrimoodaa meesha taala labada arrimood oo ugu muhiimsan waa laba arrimood dadka waxaa ka muuqata dadka soomaaliyeed waxaad ka muuqata markay arkaan maxaa ku yidhaha mooshin markay maqlaan xataa hadduu dembiile yahay ay dareemayaan inuu ku qabyaalad ay ku dhex jirto qabiilka hadduu ku dhex jiro inay wax ku dambaqayaan aad mooddaa marka baash yaa la qabyaaladaynin baarlamaanku waajibaadkiisay ka mid tahay inuu isgaraaco marka mid hadduu keenay wax qaldan midkii kale hadduu ka horgeeyey waa ku mahadsantay inaan dhahno aadaa umahadsan tahaa aragtidaada waa fiican marka anigu waxaan soo jeedinaa mar walba soo jeedinaa maxaan ku yidhaahdaa ha la joojiyo waxaa la yidhaahdaa khoofka dhanka wanaagsan aan ka cambirno war waa iska hor yimideen annagoo inaan soo gaarino qayladayna inaan soo gaarin ra kala laad aa ka horgeey waa mahadsan tihiin kuwii horena way mahadsan yihiin kuwa saxayna way mahadsan yihiin aadaa umahadsan tahay microfonka haddan baa isticmaali doontaan iska daayi ka ninkaa odagaa hodambaa siinayna fursad ma umahadsan tahay soo halka ayay su-aasha waxaa idinka codsanaynaa si aan fursad idiin wada siino qof walba su-aasha horaha ka abaaro qof kastaana hal su-aal uu leeyahay aadaa umahadsan tahay haye su-aashaada su-aashayda haddaan ogolaa baarlamaanka soomaaliyeed wuxuu dhisan yahay hadda waa 3 sano muddo 2 sanood gudahooda waxay mooshin ka keeneen 2 prime minister waxaana ka keenay qayb ka mida ayada baarlamaanka ka mida mooshinkii waxaa la geeyey baarlamaanka waa loo codeeyey 2 prime minister siday ku baxeen sidaasay ku tageen dabcan waxaa soo joodiyeyna waa qayb ka mida xildhibaanada waa laga dooday qof walba codkiisuu dhiibtay baarlamaanka meeshay kala baxaanna waa codka waa codka haldheeriga
سؤال شاذ مركز سؤال شيء ذا وحواية محا ديد هيا أو كجبان إن حلبانة ضعيف حق ولا إن مدحونا impeachment أما فكر كور أما مشاهدة سوديبان مدحونا حق دهانا وحاسي وحاسو كوك الدنيا هاي أي نساء عدائنا ورقد هذا عويل هاي كوك رجع عدائما إن برلمان كلا تجا برلمان أي عدائستان أو غفل بعد كيسة وديبته أو مدحونا مركز الدوس حني عد كينا برلمان كعدائستان ميان لو فكر ميان لو إيدين كرين أما لو فكر كرين سيدي عادي جيد إن النقطان كوه تغير سن مدحونها oo madaxtooyada laga soo abaabulay oo taageero ah madaxtooyada oo maasantii aad u maasantahay hayo su'aashaada khali hayo su'aashaada bismillaahirrahmaaniraahiim horta dhamaan abdulli wa salaam yaa xilibaana sharaf tale iyo dhalinyarada jaamacada ka socdo magacaygu waa yasiin deeli cali shire kana socdo ururka midowga dhalinyarada iyo waxa horumarinta waxbarashada ee higsi madama magacaas higsi oo yahay in badan wax badan oo yahmi iyo yididiile umada Soomaaliyeed leh su'aashaydu waxay tahay xilibanada sharafta leh maadaama dhibaatooyinka tirabateen ardayda kan hoohay 2016 maadaama la heegsanayo mooshedad yanaga aan filayna in maanta one man hal qof iyo codkiisa dhiibo doono heegsigaas aan lahayn maxaa dadka niyadooda ku qanci kartaan si aan kan xoohay dhalinyarada aan niyadeena aad ku dhisi kartaan si aan u gaarno hal qof iyo codkiisa aad u maasan tahay su'aashaada magacaygu waa Cabdi Axiis Xuseen Xasan gudoomiyaha midowga ardayda gobolka Banaadir waxaan rabaa hal commenti iyo hal su'aal inaan is dabaqo su'aasha kale aan ku siinayna saaxiib kale oo badan ku su'aal dhimma laha waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh oo in badan muddo soo shaqeeyay waxaan rabaa inaan iraaho Soomaalidu waxay tiraahdaa maan madow madax madow ayaa maskax ku hartay ragga marka la qaybinayo ama umrigooda marka la fiirinayana waxa la yiraahdaa 20 sano laga faa'iideystaa oo ah 30 ilaa 40 iyo 40 ilaa 50 ah waxa la yiraahdaa 30 jir waa higsi iyo hareed 40 jirna waxa la yiraahdaa waa aqli iyo arin wixii ka dambeeyay waxa waa tala iyo tusaalan idin kaga baahanahay in badan oo arday ah soo baxday oo jaamacad ka soo baxay PhD wata bachelor wata master wata dariiqa fadhiya adeer aad u tihiin abtiyaal u tihiin waalidiin u tihiin maxaa jaaniska u siin laadihiin oo duwar leh laadihiin waa su'aashan qabo aad u maasan tahay su'aasha wali aan gaarin hayo ninka oo dagaad ninka ay su'aasha aad damaan wa salaamayaa madaxda martida sidoo kale dhalinyarada ardayda jaamacadaha oo wa salaamayaa magacaygu Aadan Cabdulle kana shaqeeya arimaha bulshada waxaan qabaa inaan aniga soo jeediyo horta dhalinyaradu ma aha maanta in ay dareenkooda muujiyaan kaliya waxaan aaminsanahay maanta anaga ayaa ah dadka kaliya ee labaad laga sugaa inay wax qabtaan waxaan aaminsanahay maarlamaanka Soomaaliyeed weena tusay waxay qaban lahayd anaga anaga war sugaan waxaan qaban doonaa insha Allah waxaan rajaynaa inaan soo badhigno aan tusno dadka muujinka wato inay yihiin dad anaga codkeena lumiyay anaguna codkeena banaanka soo bixi doonaa haddii Ilaahay raado aad u maasan tahay fursadaha waxaan si hayo su'aashaada ay aragtidaadu hayo aad u maasan tahay dadu waa maasan tahay hayo assalaamu alaykum waxaan salaamay caawil xildhibaan Natalia mustaqbalka badanaa waxaa dhahdaa mustaqbalka tomorrow laakiin mustaqbalka haweenka gobolka Banaadir haweenka qaranka kuliya asalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan rabay mooshinka waxaa dhahdeen eed waay hadda waxaan edeynaynaa xildhibaanada saddexdii sano ah ka shaqayn laheedeen 2016 waxaa ku mashquusheen mooshin adduunka maanta hadaan fiirino Iraq dagaal sokeeya ka dhacay waa la suubiyey one man one vote Afghanistan sidoo kale xabsiga afka ka furan la dhaho ee Falastiin ku yaala waa laga suubiyey why not Somalia thank you hello master hello manay aragtida waa dabcan qof kasta ba aragti buu leeyahay fursaduhuna waa badan yihiin marka waxa ka qayb galay xildhibaano hay xil aan su'aashaada way bismillaah alhamdulillah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah ma baad horta waxaan leeyahay marka hore waan salaamayaa intii hore ayaan la qabaa salaanta TV-ga iyo xildhibaanada
iyo marti sharaf kaba marka kale waxaan rabaa inaan anigu xogaa yar farta ku fiiqo kala duwanaashadu waa wax maaragtay dadka sidiisaba ku wanaagsan ama maamul haddii tahay ama siyaasadda waa in la kala duwan yahay waxaan leeyahay aniga wixii hore baarlamaanku kala maba duwanayne hadduu siyaasadda ugu dhow yahay inta hore waa isla socday wuxuu soo saaraa lama haynin laakiin siyaasaddii hadduu kala duwan yahay waxaan u arkaa inay tahay horumar kala duwanaashadu qodobka kale oon rabo inaan sheego oon dhowr su-aaloodaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada su-aashada koowaad waxaan filayaa guddiyadii qaranka waxaa la rabay in la sameeyo qaarkood lixdan casho wax ku siman maalintii laydin maaragtay laydin soo doortay ayay ahayd marka lama qabanin waxaad moodaa marka maadaama guddiyadaas qaranka iyo waxqabadku uu ahaa sanadkii hore in la qabto ay ka mid tahayna maxkamadda dastuuriga marka inaad intaasoo dhan haddiiba hore loo soo qaban waayey xukuumadda qaban weysood kula xisaabtami weyseen soo ma muuqato inaad rabtiin la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaan oon wax lagu kala baxaba aana dalku yeelan inaad rabtiin soo ma muuqato tan kale oon raba inaan haddana farta ku fiiqo waxa weeye mooshinka waa run waa la xisaabtan haddii saaxiibadiin maaragtay ay keeneen la xisaabtan wax ah ay miiska soo saareen inaad baarlamaanka ku sugtaan ood markaas adinku maaragtay aad uga jawaabtaan baarlamaanka dhexdiisa soo ma fiicnayn mase waxaad ka baqdeen in laydinka adkaado baarlamaanka dhexdiisa waa qodobka labaadoon raba inaan idin su-aalo kan kale runtii waddanku maadaama aad sanadkii ugu dambeeyey aad laga yaabo inaad shaqo hadda inaad qabataan aad rabtaan saddexdii sanana aad soo lumiseen ummadduna intaas idin fiirinaysay in aad tiraahdiin kalsoonidii dadka loo celiyo aad tiraahdaan ood soo hormarisaan doorashadii soo ma mudna saddexdaa su-aalaaadaad u mahadsan tahay su-aalahan iyo su-aalahaas dhammaantoodba waxay ahaayeen su-aalo ku saabsan marxaladda hadda waddanka marayo ardada su-aalahoodu inta badan waa isku dhadhow yihiin su-aashan ninkan odagaa ee siyaasiga ayaa xoogaa ka duwan su-aalaha hore ardada marka hore waxaan ku bilaabayaa dalhaayo bismillaahiraxmaaniraxiim waa mahadsan yihiin ardada waxay isugu jireen dhalinyarada waqtigoodii siiya iyo maxay ahayd xildhibaanada waxaa laga soo abaabulay madaxtooyada miya sidoo kale nin yiri maaragtay waqtigii madax madow iyo waxba marat maamahayo fara badan buu keenay aan xoogaa oo tii galeyd u badan aniga waa laga badayaa taas laakiin marka aan isku soo wada qabto dhalinyarada soomaaliyeed waa runo waxay xaq u leeyihiin inay talada ka qayb qaataan cid maanta annaga ka hortaaganna ma jirto baarlamaankaay ku jiraan xukuumadday ku jiraan waxay ku jiraan safaaradahay ku jiraan gabadha walaashayda gabadh ayada la mida ciraaq bay safiirad ka tahay khadiija makhzuumi baa la yihahdaa ayada da-deeda waay horey uma jiri jirin fursadaasi annagaa siinay wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo maaratay iyo kuwa markaad fiirisid wasaaradda warfaafinta iyo rag jooga iyo dhalinyarada ka buuxa baarlamaanka waxaan umalaynaya inuu ku jiro 18 jir xataa in laga helayo ma gartay oo sharciga haddii la fiiriyo laakiin hadduu baasaboorkiisa weynaystay macquul waay maanta haddaad fiirisaan odayaallay meesha ma wada fadhiyaan ana waxaan qabnaa dhalinyar haddii la dulmiyey lixdankii la dulmiyey markii xoriyadda ay keeneena laga hor istaagay hadday eed la aadayaan xaggaas inay fiicnaan lahayd laakiin haddii halays eeday la yihaahdo ogaada kuwa shabaabka waddanka gubaya idinka idinka mid oo aan magaalada laga mari lahay annaga masaajidka xataa inaan tagno noo diiday ya marka idinka laftirkiina dib iskugu noqdo oo wax isu sheega dadka waaweyn lahaa fiirinine waddanka hadda eedda dusha dadka ku dhacayso 90% waa idinka oo dowladnimada la idinka dhisilaaya leeyahay ma gartay oo laydinka socon la-ayaha waxaa rabtiin aan la garanayn marka dhalinyaradiina waxbaratayna maantay ugu badan tahay aqoontana ugu sii badisaa maantayna ugu khalad badan tahay ma gartay ya annaga ma u dejinin sharcigaas maaragtay iyaga inay ku tahriibaan iyo inay badda isku daadiyaan iyo inay waddankooda maaragtay iyaga ay ka qayb qaadan waayeen horumarkiisi waddamo kale ay u maaragtay uhanqal taagaan iyo dhaqamo shisheeyey inay qaataan iyo annaga dembi kuma lihin taas baarlamaanka soo noqda adin leenahay east west home is the best bari aad ama galbeed aad waddankaad wax kaaga fiican waa haddii nalaga qaadanayo
horta eedaha waxaan jeclaan lahayn inaan iska kala yarayno mooshinka kuu soo haray war mooshin waxle laguma dubiyey waxaa tiraahda bu badda soomaaliyeed oo khatar ku jirto mooshin aan ku badbaadinin ilaa iyo hadda nin xataa ay u meel xariiqan tahay ma jirto baarlamaanka soomaaliyeed markuu badbaadinayay ee ilaa iyo uu la aadayo maaragtay u n-ka ee maaratay qaramada midoobay ee golaha ammaanka uu taageeraya go-aanka baarlamaanka malaa'ig ma soo degin dadka idinkaad ku eedaynaysaan mooshinka la wadaa ereygana mooshin loo hala keenay oo looga hortegayo heshiiskaas midka derbiga kenya hadda laga dhisaayo ayaan ka soo horjeednay ayaan mooshin ka horgeynay oo aan leenahay lama dhisi karo dekadaha iyo airborka ee annaga haddana lagu eedaynayo xukuumadda ay fulin weyday go-aankeeda annaga baarlamaanka wuu naga gudbay oo mooshin baa weli inta la geyay ayaa waxaa la yidhi no favori waktiga iyada airborka ay la wareegtay qaabkay kula wareegayso hanala tuso imise sanaa iyada ay maaratay haynaysaa maxay shaqaalaha soomaaliyeed kula dhaqmaysaa shala ugu dambaysay in fursadda la siiyo dhalinyarada soomaaliyeed dadka waxbartay halka maanta xalane 4,000 oo ajnabi ay ka shaqayso shaqo ay qaban karaan dadka soomaaliyeed aqoon yahanada inaanan qof shisheeye la siinin ayaan go-aaminay miyaydan idin muuqanayn marka waxaa waaye sidaasoo kale waan ognahay baarlamaanka in xataa la yiraahdo ciidamada qalbka sida waxaa hortaagan dhaqaalihiina iyo wixii la idin siin lahaa baarlamaanka soomaaliyeed waana kii baarlamaanka soomaaliyeed uu diiday in janaanka soomaaliyeed iyo askariga soomaaliyeed in $100 mushaar looga dhigo wuxuu baarlamaanka soomaaliyeed u ansixiyey sarkaalna inuu ku qaato hadduu kabtan yahay hadduu xidig la yahay hadduu jeneraal yahay hadduu mn mid weliba darajada uu haysto iyo weliba xilka uu hayo hadduu taliye hogaan u yahay hadduu taliye guuto u yahay hadduu maaratay qeyb uu yahay waxaasoo dhan annaga sharciyaalka waa samaynaayo ma hirgelino ma fulino hadday la fulin waayo u yeer cumar cabdirashiid halkan keena xukuumadda annaga ay sakaay horkeena waxay fulin waayeen annaga idintaana taanaynayn aada maasta su-aalaha xildhibaanka muhiima qadiyad yar baan rabaa inaan ku laabto oo soo noqnoqonaysa qadiyadda mooshinka mooshinku horta sidiisa eedayn keliya maaha mooshinku maalin dhexdii waxaan u malaynayaa in telefishinka qaranka aanu kaga hadalnay oonu ku sharaxnay wuxuu mooshin yahay mooshinku waxa weeye urur kasta oo ama association urur dhalinyaraad leedihi guddiga consolka oo masalan ka kooban 200 oo qofaa isku iman kara taluu rabaa inuu soo jeediyo talada inay cidi ma ogteen una iska wadata maaha keliya waa inuu qaab loo soo jeedi yeesho qaabka loo soo jeedinaya waxa weeye inuu intuu qof istaago uu yidhaahdo taladaasaan rabaa inaan soo jeediyo qof kalena yidhaahdo anna waan sakangaraynayaa oo taladaasi waa mid muhiima kadibna uu muxuu ahaa ururku ka wada doodo oo uu go-aanka gaaro intaas weye mooshinku mooshinku waa tala soo jeedin markaa mooshin la-aan baarlamaanku maba shaqayn karaba maxaa yeelay talo kastoo u baahan in go-aan laga gaadho oo ku dambaysa vote ku dambaysa maxaa leeyay decisionka ama go-aanka baarlamaanku waa vote ka weyn markii uu vote sameeyo unbu go-aan uu gaadhay baarlamaanka ila qof iskama gaari kare 207 waa inay go-aan gaadhaan go-aankii hebel iyo hebel uma gaadhi karaan waa in si wada jira go-aankii loo gaadho go-aankii waa in majority lagu gaadho go-aankii waa inuu ku yimaado talo laga wada muxuu ahaa dooday waa inay ku timaado taladii waa inay meel ka soo bilaabantay marka meeshay ka soo bilaabmaysay muxuu noqonayaa marka mooshin buu noqonaya ama wuxuu noqonayaa sharci la hor keenay oo markaa uu ka doodayo oo sharciga ama laga doodaa oo ka doodistaantiisa waxaa la yidhaha sharci xataa keenistiisu oo in la bilaabo doodaasi waa mooshin isaga laftiis oo sharci buu ku yimiday in talo kale laga muxuu ahaa bilaabo baarlamaanka dhexdiisa laga bilaabana mooshin buu ku imanaya in wax la soxo dhammaanteed waxay ku imanaysaa mooshin marka arrinta horta ma ogtahay qadiyadda mooshinka waayo nidaamkeena aan u samaysnayne muxuu ahaa dimuqraadiga aad inooga daciif aha markuu dimuqraadiyaddu ay xoog yeelato oo ururadu xoog yeeshaan oo golayaashu bataan baad fahmi doontaan inuu mooshinku u guddi kastaa mooshin samaynayso oy ku dhaqmayso go-aanadeeda inay ku qaadato inay mooshin ku bilowdo in doodeeda la wada muxuu ahaay galo kadibna go-aan laga gaaro oo voda loo gaaro majority lagu anseeyo waa nidaam dimuqraadi wey marka yahaw qaadanina mooshinku ina eedayn keliya aada umaadsantahay muxuu ahaayey qadiyadda waxaa soo noqotay muxuu ahaayey dee muddaad joogteena noo banneeya baa rag badani mogtayidhi
Soomaaliya waxa indhaha u yeelay waa degdeg wey wax kastaba wuxuu leeyahay natural si dabiici ah u koro si dabiici ah u bislaado si dabiici ah waqtigiisa u gaaro qof si dabiici ah ku dhasho sagaal bilood miyaynu ka soo horumarin karnaa dhalashada qofka bilaa ficna waa inuu xilli yeeshaa mugti dimuqraadiyadda iyo nidaamkuna waxay keenaysaa xilligii loogu talagalay sharcigu u ogolaaday inay dhammaystirato oo haddii afar sano ahayd afarta sano aanay nagu dheeraanin dowladdii ugu horreeyay soomaaliya halkan laga dhisay ee siyaad barre markii uu dhacay laba sanaa jabuuti loogu soo magacaabay laba sano kelihaata markaasaan sugi kari weyne labadii sano keliya indhaha waa halka noo yeelay waa taas wey dowlad kastoo dhalatana xilligeedoon sug weynoonu dhicis ka dhignay dhicis waan moogtay wixii abnormal ku dhasha ayaa horta moogtay halka ayna soo gaarsiisay haddaba inaan taariikhda wax ka baranno waxaa la yidhi muxuu ahaayey haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag in le wax ma dhaantid geed geed baxay baad ka noqonaysaa taariikhda waxbaa laga bartaa marka afar sano marka golayaasheenna afar sano la yidhaahdo afar sano yaana inagu dheeraanin waa muddo gaaban waana koritaanka dabiiciga waa bisaylka xilligaa inay bislaato ee dabiiciga kadibna loo diyaar garoobo sidii si naajaral oo dabiici ah loo bedeli lahaa haddii kale waxaa ka tagnaa xilligan maxaa kusoo beeday xilligan waxyaabo fara badan adduunyada markaa fiirisid cawil haddaad tiraad dadka war adduunyadan dhibaatadan iyo mashaakilkan se wax u jira markaa tiraad odayaasha waxay ku yirahda washeygiya lagu jiraa washeygi waxaweye washeyga waxa waaye tiradii oo la xisaabaya adduunyada intay jiri doonto odayaasha waxay ku leh waa dhammaaday hadda waxa waaye haloho yar oo aan la sheegin ayaa lagu jira waa inta jahwareerkana ay u badan tahay ayadana micno fara badan baa meesha ku jira oo aan rabo in dadka soomaalida ani aragtidayda oo aan baarlamaan wax badan kusoo jiray oo xiliyadan oo aanan ahayn mid hadda keliya weligeeda soo dhici jirtay marka la gaaro sanadka hal sano markuu dhiman yahay oo kale bedhaweyd baarlamaanka waxaan umalaynayaa hataa universal inaan si caadi a uga sii sheegay haddaayna saaxiibkaga maahmaha midaas mid lamid ah ayuu dhaqanka ma artay mid yacni nin fayow oo isla hadlaayo ayaa nin waalan uu arkayaan yidhi kii waalnaabaa wuxuu la yaabay kii fayowaa oo keligiisa isla hadlaayo oo gacanta tuuraayo oo si kastaba ma artay waxa adiga uu naftirkiisa action uu bixinaya uu la yaabay waa fiiriyey ninkii ma joojina gacanta wrida waa hadlaya markaasu intuu dhaqaaqi u yiri kan wuxuu u baahan in wax loo sheego wax kale ma uusan dhiini markuu socday xoogaa yar kiio weli si xisaab macquul maaha inta maya maya waxaas wax i mari kara maa uu leeyay tartiib intuu dhabarka u ka istaagay wuxuu yiri dhaq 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 wariya maxaa dhaa maxaa jira wuxuu yiri saaxiib tartiibso wax makuu sheega ahaa kulligeen saanan ku bilaabanay buu yiri garte kulligeen aad noo jeedid sidaan lanku soo bilaabanay marka waxaa waaye isdejiyaan ku dhihi laha yiri baarlamaankan waxa waaye baarlamaanadii ka horreeyayna sidaan lay ku soo bilaaban jireen xilligan haddii la gaaro bahasha waxa waaye waa isku qasmay micno badana marka meesha markaan fiirinay horta ayaa ku jiro koo waxa waaye waqti kale guur waaye waa lasii socdaa nin weliba waxa waaye waxa uu iftiimayo barnaamijka soo socdo waxa uu ka yeeli lahaa koox kale banaanka waxay kasoo qaadaysaa ol-ole si meeshan kuwan ayada ay ku keeni lahayd barnaamijkeeda bilaabaysaa erbushkeeda nimanka kale ee waddanka saamaynta ku leh markaa fiirisid bilaha agoosta september october november mar haddii bisha lix toddobaad laga soo gudbo seminaaro waalan ayaa waddanka bilaabanaya maxay tahay bajetka la bixinaa bajetka ma garta ya dhaqaalihiya la rabaa in la bixiyo oo meel loo helo oo maaratay oo la yiraahdo meeshuu ku baxay in la sameeyo hay-adaha waxaan u badan oo internationalka ah ee waddanka saameynta ku leh kuwa waaweyn ee maarata markaa aragtid soomaaliya in takfiir adiga janaay abaar waaye maars abaar waaye febraayo abaar waaye kan waaye laakiin marka agoosta iyo soo dhawaato bahasha waa la furaa ma garta ya waxaa waye waxbaa la faarujinaa ma garta ya magartay marka waxa waaye xilligii waxa waaye oo mashaakilka maaratay qoladeen afguya istunka markii ay istumi jireen saddex maalmood ka hor waxa waye ula gurashay ku jiraan haddaad tiraahdad sidee u geega maa jira waday shumba shumbow kiyaan ka jarna ay kuleeyi magarta ya waxa waye istunki isu diyaarino haynaa waaye magarta hadda waxa waye shumba shumbowiga lagu jiraa magarta ya warka waxa waaye xilligii wax weliba ay soo furmaayeen waay ma garta marka waxa waaye yaan lala yaabin barnaamijkan waxa waaye waa wax naga horreeyey hadda mid bilaabanaya maaha saas oo la socda aada umaasan tahay waxaanu joognaa gabagabadii
sidaan la soconno laba mooshin oo iska soo horjeeda. Hadda kore waxaan xasuustaa bari 1992 labadii magaalada Muqdisho waxyaabaha caanka ka ah waxaa kamid ahaa guri fiiqashada. Waxaan xasuustaa hadda kore dibba nin suuqa tatagay wuxuu soo watay nin fundi ah oo guri u fiiqa. Rakada saraa ninkii fundi waxaa fuulay ninkii odag ahaa oo balankiinka watay. Dhowr la meeri markuu fiiqay nin kale u yimid kii qoriga haysta wuxuu yiri muxuu yahay ninkaa markuu suuray anaa u dirsaday ii fiiqay. Kii amarka siiyey ma aadine ninka kor saarnaa qoriga ku qabtay kii kale qoriga wuxuu yiri xabad kale haddaad fiiqdo waa adiga. Kii amarka siiyey wuu joogaa kii kalena wuxuu yiri rafiiq waxba kuma dhihi karo. Ninka kor ka saarnaa ee maskiinka ahaa laba qoriga ku taagan nin wuxuu leeyahay fiiq midna wuxuu yiri ma fiiq kartid. Hadda baarlamaanka Soomaaliya shacbiga Soomaaliyeed ninka kor saarnaa waay. Qolana mooshin ay keento waxay tiri la meeriga fiiq kan kalena wuxuu leeyahay ma fiiqi kartid. Dadka Soomaalida ee shacbiga Soomaaliyeed maxaa xal u noqonaya? Waxaan ku horeynayaa Talxad. Shacbiga Soomaaliyeed horta dadku awoodda iyaga ay leeyihiin haddaysan isticmaalin dhibkeeday leedahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxa weeye laftirkiisa maroodiga awooddiisa duurka kula jiro. Shacbiga hadduu maanta uu soo istaago sidii shacbi lagu yaqiinay ee go-aankiisa uu ku midaysan yahay ee caatifad iyo siyaabo kala duwan isagoona loo kala qeybinin ee laamiga ay soo istaagaan waatii hadda uu yiri ninkii Tunisiga ahaa Abdulqaasim Hishaab ida shacb araada yowman ilxayaat falaabudda an yastajiib alqadar. Maartay haddii shacbiga uu asaga nolol uu doono ma gartay inuu ka rumeeyo ama inuu meesha ka xaqiijiyo waxa waaye qadarka xataa ma artay inuu ogolaysiinayo ayaa ma artay balaaqo la gaarsiiyey heerkeeda. Laakiin haddii shacbiga Soomaaliyeed ee isaga laftirkiisa dabada geedka kula jiro oo wax lagu micnayn karo aanan jirin wax kasta la keeno waayahay waxii la sheego marxaba marka la kicin karo keliya markii la yiraahdo yaa reer hebel oowle aanan marti soo baxay yaa Soomaali oo hadii la yiraahdo nin magalib adigu yiraahdo yaa Soomaali uu miyaa soco Soomaalidaada wado yaa ay wax meeshana soo gaarsiiyey ay tahay aan ognahay cid weliba waxa waaye sida hadda aan u naalo sidii wax layskaga bedelo way adag tahay. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yiri in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim ilaahay qoomna kama dooriyo sida ay yihiin ilaa iyagu ay iska dooriyaan sida ayeen. Marka qolo wixii dhibkeeda ayaa qolo kale ku faraxsan masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id ana lay dulminayaa maanta waxa waaye ku kala saaxiibkayga ku faraxsan asigana beriyaa la galaa kalkiisa anigana waxaa leeyahay ka xaaxaabiya ma garta yaa. Marka waxa waaye meesha waxaa taallo marka waxa waaye dad isu naxayo oo isku dareen ah koo waxa waaye falsafad kale ayuu aaminsan yahay maamul goboleedku asiga uu kasoo jeedo ayaa maskaxda kaga rakiban wuxuu ku leeyahay intaanka difaaca boolasigaasi koo waxa waaye xisbiga wuxuu ku jira oo diini ah wuxuu ku leeyahay xisbigeygii diini ayaa meeshan boolasigiisi aniga aan ka fulina koo waxa waaye been masheegtayaasha oo madaxda ma artay ayuu ka agdhow yahay oo waxa waaye qaabkiisa dhan asiga wuxuu u taagan yahay difaac keliya oo indhala-aan uu soo taagan yahay wixii la sheega koo mid haddii maanta la yiraahdo war wasiirkiina maanta baarlamaanka looga yeeri annagaana loo dan leeyahay ayuu ku leeyahay ma garta reer hibla loo dan leeyahay. Marka waxa waaye waxaas oo dhan shacbi waxa waaye ka nadiif ah marka la heli karo allah na gaarsiiyo ay jawaahir ay microfonka waxaa u malaysaa eeduhu inta badan shacbiga ku dhacayaan maxaa yeele mar walba dhibka dhaca raalli ahaanshaha shacbiga ku dhaca sida hadda professor Dalha ayay jawaabay. Horta xildhibaanka waa mahadsan yahay mid waa sax oo shacabka bangiyadana waa la haystaa haddii korontadii iyo biyihii cashuur ma bixino waxaa la yaab leh mikrofon kale isticmaal waxaa la yaab leh haye waa mahadsan tahay shacabka marka waa daawadayaal intooda badan badda nuur leh
oo aan hadli karin way jiraan dad bulshadooda isu qadimay oo naftooda u qorxeynaayo una dhimanaayo way jiraan inta ugu badan waxbarashadii waa lacag biyihi waa lacag korontadii taleefanadii dhibaatooda ugu weyn waxay batay dalka lacag ma leh kulkiina daaqadu ka baxay adoo wata jawaab in waxaan rabaa maya waxaan rabaa shacabiga Soomaaliya arinta shacabka dhibaatooyinku wuxuu leeyahay mar walba mushkilada Soomaaliya halkeeda waxaa loo gaari laayaa awoodda shacabiga meesha ka maqan kama kan tahayo in horta shacabka Soomaaliyeed way bislaadeen waan idaaleen waxyaabaha qaar koodna maanta isku midayi karaan inta ugu badan hadda dhalinyaradii waad aragtay jeelashii jaamacadii ka baxeen oo dadkii hore oo ahadii lama joogo Sunday people la dhahay magaalada lama joogo in miisaanka iyo isbeddel markuu dhacayna cabsida waa nooda saameynaysa hadaanay dawladda dakhligeeda shacabka aan cashuurta bixinaynin oo shacabku daawadayaal noqdaan oo sacbiyaal noqdaan horta saanan ku soconayna laakiin waxa laga yaabaa in waxay dareemi doonaan waayo xilbanaadu dalka ayaga ugu dhaqaal badan askariya la siiyay waa loo hubeeyay dhaqaalaha ugu badan ayaga qaata hadaanay difaacaynin oo codka anagu aynu gush matalayaan hadhowdina la dhaho waxa tiin daawadayaal bari waxa suurtagal in sarta dheer loo daato laakiin shacabku way wanaagsan yihiin mid kale oo shacabka magaalada aan waliba qaadsatay Muqdisho inta hadii wiil yar lagu dilo madxuno yar majeer ayaa qof dilay waa daawanayaan hubku waa haystaan bareefadyadii hantidii magaalada way yaalan ana marka waxaan dhigi karaa isku soo wada duuba ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ayaaba nationality iyo wadaniyadda ka maqan tahay shacabka Soomaaliyeed hadaanay canshuurta bixinin anu dadka waxa ugu wanaagsan ciidamada qaranka galaa aad uma aad uma sata anab hal daqiiqo aan ku seenay naaf hay hay anab waxaan rabaa inaan ku daro arinta shacabka haya arinta shacabka horta shacabkani waa shacabti waqti dheer ay dhibaato daashatay siyaasad dawlad baa loo dhisay xilibanaa loo dhisay xukuumad baa loo dhisay adee waxaa loo dhisay garsoorkii oo hadda aan wadin rabo inay garsoorkii maxay uu u dhexi u yaalaa hortooda oo wax uga qaban lahayn awooddu xisaabta gaala isku haysta shacabigana awood ma laha shacabka awooda maxaa awooda shacabka waxaa ka qaadaya ama awood hadda shacabku awoodisi hadda way taagan tahay hadda shacabku dad waqti dheer dhibaatada ku raagtay waayahay laakiin hadda muddo in uu soo kacaya way soo socdaan wayna dareemayaan marka waxa weeye shacabka yaa u ah hogaan shacabku wuxuu la wareersan yahay u jaawareersan yahay waa siyaasad xumo waxaan qabaa shacabku inuu diyaarsan yahay wadada fiican hadii lagu hagana shacabku waa raacaya wadada xun hadii lagu hagana shacabku waa raacaya laakiin shacabka waxa jahwareerinaya waa siyaasad qaldan oo xun oo qaabka baarlamentariga wakiilka ka ah uma banaxaan shacab kamana warhayaan waxa ku xayn daabana maba ogaba marka xaggee shacabka aadaya xoosh waye waa gabagabeynayna arinta ku saabsan waa u jeednaa mooshinada dhibaatooyinka jira shacabiga Soomaaliyeed oo kaalinkoodii iyaguna ay meesha ka maqan tahay la xisaabtanka xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiintooda laakiin waxaa muddo dadka Soomaaliyeed inay nool yihiin rabaan inay wax qabsadaan ma sidee suuragal u noqon kartaa marxaladda hadda taagan in laga gudbo waa maadan taawil runtii waxa weeye arintan hadda mooshinka inuu intan soo gaar hadda oo doodiisa oo yani oo socoto waxaa naftigeeda kaalin ku leh shacabkan bislaan naftigooda waayo waxay dhibaato ku tahay arintan socota mooshinka shacabka wey hadda inkastoo xildhibaanada naftigoodu ay shacabka ka yimaadeen xildhibaanada naftigoodu haddii fiican yihiin haddii xun yihiinba waxay ka yimaadeen shacabkay ka yimaadeen laakiin shacabka Soomaaliyeed weli maysan gaarin heer bisayl ah oo ay la xisaabtamaan xildhibaanku xildhibaanada halkan fadhiya haddeer wiilal bay leeyihiin gabdho bay leeyihiin way dhihi karaan aabo waxaan baad ku qaldan tahay waxaan baad ku saxan tahay waay xisaabtanka in halkaa kasoo bilaabataa la rabaa oo ay soo gaarto laakiin in baararka iyo lagu sheekaysto meelo la galgalo oo yacnii khilaafku uu shacabki soo dhex galo waxay u tahayaan daro had misaal ahaan wadadan mukaalmo karama aad baa loo isticmaalaa mara qaarkood xildhibaanadu marka ay shirayaan oo shirarkooda uu waqti badan qaato gabdho fara badan Soomaaliya baa ku umula wadada dhexdeeda ku umula qaara ku dhinta ma fahamtay shacabka kama hadlaan kama doodaan markuu mooshin yimaadeen khilaafka ayaga dhinacooda kaga jiraan markuu waxa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u bislaadaan aragti siyaasadeed yeeshaan dhalinyaradana doorkoodu waa maqan yahay dhalinyarada doorkooda weli wax aada u bislaan lahaa marka one man one vote la helo taaba codkoodu oo xoogan oo xoog yeelan lahaa oo miisaan yeelan lahaa one man one vote
xildhibaanada ah inay bedelaan inay u diyaar garoobaan shacabkan uu midoobo oo uu midoobo waxa qaldan inay meel ugu soo wada jeestaan ayaa muhiim ah aad uma sita daqiiqadan ku seenaa xildhibaan kalmaddu ugu dambeysay horta markii hore aad baan su'aalaha fiican ay weydiiyeen aad baan u mahadsan yihiin runtii muxuu ahaayey waxaan qabaa dee doorka bulshadu tan lafteeda ay ka mid tahay oo marka warbaahintu arrimahan oo kale ay shacabka u bandhigaysaay dee waa door weyn warbaahintuna iyadaa moogtay waa xoog wey waa awood wey inay muxuu ahaaye waxgaradka shacabka iyo ummadda soomaaliyeed ku jirta intay isku keento mawduuc kastoo jira inay muxuu axadhaan oy markaasi xaqiiqadiisa taabtaan oy dadka u iftiimiyaan wax dee waa doorka muxuu aha looga baahan yahay mediada wey muxuu ahaaye waxaan odhan lahaa runtii waan jeclaa inay saaxiibadan yimaadaan muxuu nagala soo qayb galaan dooda si shacabku wax uga barto maxaa yeelay si qoto dheer sidan uga qoto dheer baan u geli lahayn muxuu ahaaye doosha oo dimuqraadiyada ku dheehan tahay ban kala duwanaanshaha ra'yiga iyo markaas in lays naqdiyaana wax badan baa idinka iftiimi lahaay ood ka fahmi lahayd runtii waxaan qabaa baarlamaanku de waa ummaddii wey oo shacabkun buuna ka yimid de shalay buu ka yimid de saddex sano joogaa shacabkay ka mid ahaayeen waxaa maqan iyada lafteeda shacabka laftiisu dad buu matalaa muxuu aha xildhibaanku hadday inta u xigta u matalaa yidhahdaan sida naguma mateli kartid hadday yidhaahdaan oy muxuu ahaayey u tilmaamaan danta ummadda waxaan u malaynayaa inuu xitaa xildhibaanka laftiisu istoosin lahaaba ayaa laga yaabaa marka runtii waxaan qabaa keenista tala soo jeedintan dambe ee joojinta mooshinka hore waxaa u danaynaysaa shacabka inay geedi socodkii iyo xasiloonidii siyaasadeed sii socoto majoritigii baarlamaanka qaba in mooshinkii hore la laalo maadaama sharciyadiisina ay nuqsaani ku jirto maadaama uu meel oodana galay maadaama aanu dalku u diyaarsanayn maadaama muddaday noo hadha ay gaaban tahay arrimahaasoo dhan anoo ka eegayna ayaa waxaan leenahay markaasi aynu xasiloonidii siyaasadeed iyo sidaynu marxaladda uga gudbi lahayn aynu ku socono qodob keliyatan kusoo koobay badeeda 16-ka inay muxuu ahaay dhacdo doorasho dhacdo baarlamaanku kama gaabin laakiin duruufteenna muxuu ahaayey waddan ee guud ahaan ayaan weli diyaar u ahayn iyo hay-adaheenna doorasho iyo nidaamkeennii doorasho iyo axsaab inay samaysmaan ayaan weli diyaarsanayn taa lafteeda markaa iyadoon waxba inoo diyaarsanayn ma geli karo doorka dhallinyarada iyo aqoonyahanku aad bay u gaabinayaan iyadoo xilli tiknolojiyadu horu maray oo kelmadda saxda ah sida ugu degdegsan loo baahin karo weli waa ka hurgaan inay muxuu ahaayey aqoontay soo barteen bulshada ugu hagaan waa mid laga maarmaana taasaa dadka muxuu toosin lahayd mustaqbalkana muxuu ahaaye iftiimin lahayd aad iyo aad aa umahadsan tahay xildhibaan dalxa waa barnaamijka waa gabagabaysanaynaa ma waxaa ku daraysaa kulley annaga dardaaran unbaa hadda gabagabadii ay taagan tahay annaga shacbiga iyagaan ka nimid sida uu saaxiibkayga sheegay iyagaan u noqon doonaa nin kastoo imaanayna shacbigu ka soo bixi doonaa geedkana waxaa la yihahdaa geed weliban dheecaankiisa ayuu dhalaa ma garta xasi aadam bahes waxaan maqli uu qaadi jiray beri shimbiri baa codkeed cidaa ma garta geed baana caynka miro bixi ma garta marka waxa waaye dadka shacbiga kasoo dhex baxayaan hooyada ayaa waxay u tahay asal laftirkeeda maxaa yeele haddii ay soo diyaariso waxaa la yihahdaa hooyo iyada iskuul waay waxay soo diyaarinaysaa jiil wanaagsan oo tayibul akhlaaq sida ee laga soo wariyey yacni raggii xigmada badnaa marka horta waxa waaye waxaa ula jeedaa haddaan qaldano shacbigeena daawana shacbiga ha waxaa waaye haddaan fiican nahayna marka waxaaba jiray xikmad oo xadiid maaragtay kolleybu la raaciyo laga soo wariyey khulafaa raashidiintii sayid cumar buu ahaa baan umalaynayaa wuxuu yidhi in akhtaatu faqawimuuni haddii aniga aan khaldamana itoosiya wa in asabtu faaciinuuni haddii aniga aan maaragtay wax hagaajiyana yacni garab istaaga oo maaratay gacan isiya oo maaratay idhiirageliya hadda xildhibaanada soomaaliyeed mar weliba eedeymaha iyada waa wanaagsan tahay in loo soo horumariyo laysku canaanto dowladdana loo soo jeediyo wax kama qabno laakiin meesha laga soo bilaabayn ha ogaadaano meesha la joogayn ha ogaadaano iska mana imaanin ha ogaadaano aada umahadsan tahay dabcan barnaamijku waqtigiisii waa nooga eg yahay xildhibaanka waa mahadsan yahay waqtigaa nagu yar habeenno kale dambe ayaan bixin doonaa waa u mahad celinayaa maxamed cumar dalxa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya sidaasoo kale cilmi maxamed nuur oo isaguna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo ambasador cabdiqaadir cabdulle xooshow oo isna barnaamijka nagala soo qayb gala dhammaan ardadii jaamacadaha guddiyadii kala duwanaa ururka haweenka
qaybaha kala duwan ururada bulshada xildhibaanada wasiiradii hore ee barnaamijka naga soo dhamaantay waa idin mahadcelinaa dadkiina daawanaya sidaas oo kale waa u mahadcelinaynaa barnaamijkan barnaamij la mid ah ayaanu samayn doonaa xildhibaanada caawa imaan waayey fursado kale aan sii doonaa hadduu ilaahay idmo barnaamijyadana soo socda ayaanu keen doonaa dad badan ayaa iyaguna su-aalo weydiin doonaa haddii eebba idmo ay naga aqbalaan waa u mahadcelinaynaa xildhibaanadmidii 426 xildhibaan tala soo jeedinta geeyey ee caawa naga aqbalay barnaamijkan ee nagala soo qabala maxamed cumar dalxa iyo cilmi oo iyagu geesinimo muujiyo barnaamijkan la soo qaa dhammaanteena sidaasoo kale waxaan leenaa waa mahadsantihiin tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijka lamida farsamada qaalid iyo guleed iyo koofi iyo sidaasoo kale cabdulla xirsoo barnaamijka isaguna kaalin weyn ku lahaa cabdalla iyo cali naaji iyo dhammaan asxaabta kale london joogta oo barnaamijka iyaguna kaalinta muhiimka ka qaatay waa mahadsan yihiin intaas aanu kusoo gabgabeyna tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida waa cawl